oo gudoomiye ka ahaay ama uu jeergaraynayay madaxweyne ku-xigeenka ayna ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano iyo dad kale oo brotokoolka khibrad u leh. Marka waxaan rajaynaynaa in xaflad qiimo badan ay meeshan ka dhacdo, waxaana ka fargaraynayo ama si toosa u tabinaya telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaa la ii sheegay in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iminka ay ku sugayeen magaalada Jowhar. Waxaa ka mid a madaxweyneyaasha galmudug, waxaa ka mid a madaxweyneyaasha Puntland, madaxweynaha Puntland, waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland. Marka dhammaan madaxweyneyaasha waxay ku sugan yihiin magaalada Jowhar. Dabcan mas-uuliyiintii dowladda federaalkana goor dhow waxaan rajaynaynaa wasiiro inay noo yimaadaan. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha, waxaa suurtagala inuu yimaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka madax fara badan ayaa ka imaanayso, waxaa jira tiim jooga airborka oo runtii soo dhaweynta iyo ay ka mid yihiin soo dhaweynaya madaxdaas. Waxaana ugu sarreeyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa sidoo kale soo dhaweyn gaara loogu sameynayaa hooyga madaxweyne ku-xigeenka Cali Guud Laawe. Marka si guud iyo si gaaraba waxay state-ku uu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo madaxdaas qaran si ay nagala qayb qaataan maalintan farxadda leh oo ah maalinta caleemasaarka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Barnaamij oo xubinka ah guddiga markaasi qamaqaabinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida uu noo sheegay, waxaa hadda Jowhar ku sugan madaxweyneyaal ka socda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, sidaas oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu ii sheegay Cabdiqaadir Barnaamij in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya goor dhow uu soo gaarayo Jowhar, isla markaana qayb uu ka noqonayo. Waxaa dabcan siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadka halkan ku sugan. Waxaan weydiinayaa aragtidiisa mid ka mid a siyaasiyiinta halkan jooga, magacaaga? Aniga waxaa la yihahdaa Ambassador Maxamed Jaamac MJ. Maanta waa maalin weyn, maalin sharaf leh oo aanu ka qayb gelayno xafladda caleemasaarka madaxweyne Waare oo halkan la isugu yimi. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdi ka yimi Xamar oo halkan uga qayb gelaya. Hadda waxa weeye aad iyo aad iyo aad baa waxaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, xildhibaanada iyo mataqaanaa golaha wasiirada ee Hirshabeelle iyo dadweynaha kale sidii naloo soo dhoweeyey. Golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayaa garabkiiga tagan. Aad mahadsantahay Daahir, waa ku dhowahay. Awalan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka reer Hirshabeelle meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha caleemasaarkiisa maanta aan joogna, madaxweyne Waare, dhammaan dadka madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta muxuu ahay Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Bacdi hambalya insha allah waxaan ka rajaynayaa in muxuu ahay shaqada ay shacabka reer Hirshabeelle ay u baahan yihiin ay u qabtaan. Aad baan ugu kalsoonahay doorashadiisiina waa joogi, haddana hadda waxaa weeye caleemsaarkiisiyaan joognaa. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa laga rabaa shaqo inaas qabto waa isaga. ilaahaygii subxaana wa tacaala shaqada inay muxuu ahay u fududay ayaan ugu ducaynaynaa. Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeso, xubnaha baarlamaanka ka tirsan. Dabcan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa iyana goobta jooga. Sideed usoo dhaweyseen wufuudda heerka caalami ee dabcan soo gaaraya madasha? Adinku aad u mahadsan. Waxaan aad baan usoo dhaweynay wufuudda soo gaartay haatan imanka.
haddaannahay xildhibaanada isabeelle ma garata aad baan soo dhaweyna dhammaantiin daawadayaal telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaad weli nagala socotaan. Waxaa aad aad uma umaadsan tahay waqtigaaga kusiinay maraal ha xubnimana ka tirsan xubnaha Hirshabeelle baarlamaanka ayaa dabcan goobta jooga. Dareenkii iyo weliba soo dhaweynta munaasabadda ayaa ka muuqanaysa. Dib ayaan ugu laabanayaa. Magacayga waa xildhibaan Yuusuf Shicaasa Macalin Jeelle oo ka tirsan xildhibaanada dowla goboleedka Hirshabeelle. Maanta aad baan u faraxsannahay haddaannaa xildhibaanada, waxaan aad isoo dhaweynaynaa madaxda dowladda federaalka ka socoto iyo madaxda kale. Aad baan soo dhaweynaynaa dowlad goboleedyada, aad baan u faraxsannahay, waana mahadsan yihiin. Waxaan leenahay yani sida sharafta leh ay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay uga qayb qaateen, aad bay u mahadsan yihiin. Hadday yihiin dowlad goboleedyada, hadday yihiin madaxda dowladda federaalka ka socoto, xildhibaanada, wasiirada, aad bay u mahadsan yihiin. Haddaannahay xildhibaanada Hirshabeelle, aad baan soo dhaweynaynaa. waana yani waana maanta aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh ay nooga soo qayb qaateen, aad baan ugu faraxsannahay, wayna mahadsan yihiin. Sidoo kale magacaaga adigu bilaabay. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Magacayga waxaa la dhahaa xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Waxaan maanta ay tahay maalin taariikhiya, waxaa la caleemasaarayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan wufuudda qaymaha badan, hadday tahay dowlad goboleedyada, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay ururada kala duwan iyo bahda saxaafadda, dhammaan cid kasta oo nagala soo qayb gashay xafladda caleemasaarka, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxaan dhammaan aan isu qaybinay sidii wufuudda loo soo dhaweyn lahay, sidii loo marxabayn lahay cid kastoo ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa madaxweynahana, waxaan leenahay xilkiisa Allah hoo fududeydo, cid kastoo nagala soo qayb gashana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xildhibaanada Hirshabeelle ayaa daawadayaal sida aad arkaysaan isqaybiyo oo soo dhaweynaya wufuudda soo gaaraya. Magacaaga? Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. maanta waa maalin aad qiimo weyn noogu leh, waa maalin taariikhi ah, waa runtii waxaan joognaa caleemasaarkii madaxweynaheena Dr. Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, lama soo koobi karo runtii farxadda ay nagu hayso. waxaana isu diyaarinay oo isbuucan lasoo dhaafay iyo intii magacaabis wax ka dambaysay, waxaan isu diyaarihaynay qaabkii aan u soo dhaweyn lahayn ama aan u suurageli lahayn caleemasaarka madaxweynaheena. waxaan isu qaybinay dhowr qaybood oo u kala duwan sidii aan u soo dhaweyn lahayn wufuudda kala duwan naga soo gaaraysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo beesha caalamka intaba. ayaan isu diyaarihaynay, waana ku guda jirnaa xafladdii maanta. farxadda xildhibaan Hirshabeelle wax la soo koobi kara ma ahan, wax maaragtay meeshan looga sheekayn kara ee hadalkee lagu soo koobi karana ma ahan. runtii farxaddeenu maanta waa boqolkiiba boqol aan dhihi karnaa insha allahu tacaala. waana mahadsan tahay. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. magacayga maxamuud siyaad barqada la yidhaah. waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. xaqiiqdii farxaddayna aada maanta u sarraysaa. waxaan aada ugu faraxsannahay wufuudda faraha badan oo kala gedisan oo kasoo qayb gashay, hadday tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada madaxdooda, safiirada caalamiga madowga yurub, dhammaanba aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. waxaanan isku qaybinay howlo kala gedisay si howlahan loogu guuleysto. waana ishaadaana ka marqaatiya sida looga soo qayb galay. ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabadgelya inuu ilaahay noogu dhameeyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maasan yahay xildhibaankaasi ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle. sida daawadayaal qorshe u yahay, waxaa la filayaa in ay markaasi goobta soo gaaraan xubno kala duwan oo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyaduba ay qayb ka yihiin. munaasabadda ayayna ka qayb qaadan doonaan. waxaa jiri doona khudbado kala duwan oo halkan ay ka jeedi doonaan mas-uuliyiinta madasha soo gaaraya. khudbadahaas intooda badan waxay ku salaysnaan doonaan talooyin la siinayo madaxda Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle oo qorshahooda ka hadlaya iyo waxyaabaha ay doonayaan. wariyaal warbaahinta qaranka ayaa dabcan qayb ka ah. soo dhow bacadle amniga magaalada Johar, maadaama aad ku sugnaan.
waad mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, dadka ku nool gobolka Shabeellaha dhexe iyo maamulka Shabeellaha ay si weyn ugu dadaaleen abniga ka jira magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka Soomaaliya kuwa abniga fiican. Maanta waxaa si weyn looga taxadiray abniga martida ee mas-uuliyiinta soo gaaraysa magaalada Jowhar. Waxaa ciidamo aad u farbadan la dhigay waddada soo xirta Muqdisho iyo Jowhar ilaa garoonka diyaaradaha ee magaalada. Marka abniga si weyn ayaa loogu taxadiray, iminkana mas-uuliyiin farbadan ayaa nala joogta. Aad buu mahadsan yahay Bacadle. Sida uu sheegay, ammaanka magaalada Jowhar meelaha aadka loo adkeeyay ka mid tahay ciidamo ammaanka iyo guud ahaan AMISOM ka socda ayaa goobta jooga, waxaana ay isku dayayaan guud ahaan amni ka sugan. Xubnaha dabcan daawadayaal, madashu waxaa ka mid ah wasiir dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee mudan Beykoos. Soo dhow mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn yahay inaan SN TV kula kulmo mar labaad caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Aano hore oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta saxaayad badan ku leh salaan ka bacdi, waxaa halkan maanta u soo gaarnay cali masaarkii madaxweynaha Hirshabeelle oo aan saaxiibanahay oo muddo dheer aan saaxiibanahayn, iyo inay ka soo qayb galaan dhammaan madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee wadatashigaas oo ah wadatashi Soomaaliyeed. Aan rajaynayno in meel fiican la isugu yimaado, dalkan hore loo mariyo, dastuurka dalka u yaalan la ixtiraamo, dastuurka dowlad goboleedyada ay leeyihiin oo hoos imaanaya dastuurka federaalka ah iyagana la ixtiraamo, dastuurkaas cid walba oo Soomaali ay ku dhiganaato. Maanta meel fiican baan yaan maraynaa. Maamul goboleedyadu waa qodob dastuuri haystaan, xukuumad qodob dastuuri haysataa, guddiga madax bannaan qodob dastuuri haysta, cid walba qodob dastuuri haysta. Marka meel fiican baan maraynaa in dastuurkaas lagu wada shaqeeyo, la ysku ixtiraamo, inta dastuurka uu ka qaybsamayo uu ka qabsanayo waddadii fiicneed ay Soomaali isugu imaan lahayd. Laakiin meel fiican oo laga bilaabi karo oo fiican ayay joogtaa, qolo walbana maamulkeeda lagu ixtiraamo, lana wada shaqeeyo, midnimada iyo wadajirka Soomaali laga shaqeeyo, amniga dalka laga wada shaqeeyo, dowlad iyo dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dhammaantood in la wada tashado, oo dalkan sida tartiibka loo wado in mijo dhooba marba mida la bixiyaa la wada socdo. Tallaabada madaxweynaha uu qaaday oo ah uu isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in la wada tashado, midnimada Soomaali laga shaqeeyo, argagixisada lala xarbiyo, amniga dalka laga wada shaqeeyo, aadan usoo dhaweynaya si wada jir ah waxa walba si odaynimo in lagu dhameeyo, aadan usoo dhaweynaya. Ka qaybgalkeena taas ay muhiim weyd. Jowhar ayaa dabcan soo gaarteen, sida laidinkuu soo dhaweeyey magaalada iyo dareenka dadku ay qabaan. Jowhar annaga waagii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, anigana xildhibaan baan ahaa, wasiir ku-xigeenna waa ahaa, halkaana nimid gubernatore maxamed dheera ka ahaa, dadaal dheer bay reer Jowhar muujiyeen, soomaalinimay muujiyeen, sida waagaas u muujiyeen, midka weyn ayay maanta u muujiyeen, ayagoo weliba hadda gacan ka haysta gobolka Hiiraan oo gobollada Soomaaliya ugu shacabka badan leh, iyo Jowhar Shabeellaha dhexe isku darsameen, Soomaaliya oo dhanna maanta waa ka soo qaybgasho. Meel walba laga yimid shirkaani cali masaarkan waare waa cali masaar sharaf weyn usoo koriyey maamulka Hirshabeelle, aadna usoo dhaweynna. Aad u mahadsan yahay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya mudane Beekoos. Odayaasha dhaqanka ayaa dabcan qayb ka ah. Soo dhowo marka hore. Bismillah alxamdulilah. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galay xafladdii cali masaarka madaxweynaha Hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare, taasoo ah tii labaad muddo sannada kadib tii horena waan ka soo qayb galay. waxaanan ahaynay salaadiintii soo dhisay maamulka Hirshabeelle. waxaa farxad weyn oo maanta uu sannad uu joogo in mar labaad madaxweyne loo caleema saarayo. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. waxaan u rajaynaynaa horumar Hirshabeelle iyo inay ka daba tagto maamulada asaageeda qarankana, ay maaragtay midnimo la sameeyaan oo ay khilaafaadka iyo waxyaalaha yaryar oo jira laga gudbo si loo helo midnimo qaran iyo qaran awood leh. aad baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u salaamaynaa. waa bilaahi tawfiiq, saxaafaddana waan salaamaya. aad u mahadsan yahay daawadayaal. tobintiinnii ayaan bartanka kaga jirnaa radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. tobinta dabcan qubadihii ee gurdhow bilaabanaya, waxaan fursad siin doonaa qaybaha kala duwan madasha jooga. hase ahaatee guddiga ayaa dabcan sheegaya in dadkana ku amraya inay fariistaan si markaasi goobta iyo nidaamku u hagaago.
waxaad si toosa daawadayaal saaxiibyaal nagala socotaan telefishinka qaranka soomaaliya ee radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. Waxaan siinayaa xubnaha goobta jooga yana dareenkooda farxadeed maanta muujinaya. Soo dhow. بسم الله الرحمن الرحيم واحد لبان عبد الله محمد عدو أهنا وزيرك بوصد إزقارسين تهير شبيل ما أنتو سدح لباطن تهي وعلي مسارك مدحوينها مركو هرو حاندهينا ومد الصومالية دوحي دعضي دي دعضي أفري طبنكي أكتوبر بشي لصودة في إلهي انتر دمتن هون حريستو انتر داو عن الله بوغييو وحا أندبو قرد عني علي مسارك أنا واحكا لماهين أنا والاقي بسنينو مصيبة كوها بستي مانس أكتوبر أي إهيد ما أنتو إله سبحان الله تعالى أقلاضي إن هل كان لسوقي ماذو waxaan u maleynaa hadda wabdigu noogu dambeeyo imaanayo ana hadda waxaan ka yimid soo dhaweyntii dhinaca raashinkii hadda ka yimid haddana hoolkii aan ku sugunahay hadda ra-iisul wasaaraha soo geliyay qadar daqiiqadaha kadib waxaa saaki ugu soo horreeyay madaxweynaha galmudug mise badana xaaf madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan waxaa kale noo yimid madaxweynaha jubbaland axmed madoobe waxaa noo yimid madaxweynaha ugu dambeeyo hadda soo caaga dhigan wuxuu ahaa madaxweynaha puntland mudane gaas kulli waxaan leenahay soo dhowaada soomaali maxamed soo dhowaada hirshabeel ha soo dhowaato hirshabeel waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey waxaan rabnaa midnimada maanta muujinayno haddeen noqon lahayd dowlad dhexe iyo haddeen noqon lahaydbo dowlad goboleedyada hirshabeel waxay noqon doontaa iyadoo curdona inay isu keento soomaali weyn cadowgana iska ilaalino kana shaqeyna amniga iyo horumarka hirshabeel labadan gobol waxay ahaan jirtay labadii gobol oo soomaali weyn kacaankii caawina jiray dowladda dhexe ayaan caawina jirnay hamigeenna waa kaa saa waan u soconnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad uma sayn xildhibaankaasi hirshabeelle ka tirsan dabcan guddiga qabanqaabada ayaa dabcan dadka sidaan hore idinkugu sheegaba sheegaya in madaxdii heer federaal ay soo gelayaan isla markaana ay sheegayaan in dabcan ay jiri doonaan khudbado dabcan gordhow bilaaban doona hase haatee haddii aan dib ugu laabto goobta waxaa dabcan lagu soo bandhigay khudaar iyo waxyaabo kala duwan oo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay tahay waxyaabaha ay caanka ku yihiin hirshabeelle deegaanadeeda guud ahaan marka loo fiiriyo gobollada shabeellaha dhexe iyo sidoo kale hiiraan oo caan ku ah dhulbeereedka iyo waxyaabaha kala duwan magaalada joohar guud ahaan markaan ka waranno oo aan soo gaarnay xalay gelinkii dambe ammaanka ayaa aada loo adkeeyey oo waxaad arkaysaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya qaybaheeda kala duwan marka laga hadlayo booliiska nabadsugid iyo militariga oo xaafadaha kala duwan ee magaalada howlgallo iyo baaritaano kala duwan ka wada sidaasoo kale waxaa garab siinaya ciidanka midooda afrika amisom oo daawadayaal yana qayb ka ahaa howlaha ammaanka lagu sugayo kontaroolka magaalada laga soo galo marka dib laga soo gelayo waxaad arkaysaa baaritaano kala duwan oo ciidamadu samaynayaan iyadoo loobinayo dadka magaalada soo gelaya sidaasoo kale shacabka joohar ayaa yana qayb ka qaadanaya soo dhoweynta dadweynaha magaalada soo gaaraya iyadoo dhammaantoodna kuu sheegaya in dareen gaar ahaaneed oo farxadeed ay siinayso caleemasaarka madaxweynaha hirshabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ka mid a xubnaha dabcan meeshan soo gaaraya la filayo inuu khudbad jeediyo iyadoo khudbadahaasina inta badan ay ku salaysan yihiin in iskaashi la muujiyo talooyin kala duwanna la siiyo madaxda hirshabeelle si mas-uuliyadda culus ee hortaalla ay markaasi ugu guulaystaan waxaa sidaas oo kale jiri doona khudbado ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sidoo kale puntland galmudug iyo koonfur galbeed soomaaliya oo dhammaantood dabcan xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo maamulada si gaara marka loo fiiriyo hirshabeelle waxay daris gaara la tahay dowlad goboleedyada galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed soomaaliya oo uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo madaxdaas ayaana dabcan qayb ka ah madaxda khudbadaha jeedin doona la dardaarmaya madaxda waa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare oo caley masaarkiisa dabcan la joogo waxaan fursad siinayaa xubnaha goobta jooga ee dareenkooda muujinaya soo dhowo senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo ka mid a mas-uuliyiinta magaalada lagu soo dhoweeyey ayaan dabcan siinayaa si uu bulshada ula hadlo dareenkiisaagan miya bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umri diyaawaddiin waa ku faraxsanahay runtii martiqaadkaanu ka helay caleemasaarka xafladda madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle oo caasimaddii aanu joogno maanta jowhar runtii saakan xamar ka nimi waxaan ka mid ahaa senatarro dhowrahoo casuumad rasmiya ka helay xafladdan qabanqaabiyayaasheedii ama madaxweynaha la caleemasaaraya hirshabeelle iyo dadka xafladda qabanqaabinaya
كنت aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayna waajib dastuuriga oo runtii ee federaalkeenu ku dhisan yahay weeye in madaxweynayaasha gobolada dowlad goboleedada ay madaxweynayaal yeeshaan waana ku faraxsanahay runtii waana si fiican uga qayb qaadanayna waxaan filayaa inay madaxweynaha goboladii ay joogan dowlada federaalka dad runtii madaxo ka socdaan ay jiraan oo annaga waxa safarkan ugu helnay gudoomiyaha qalka sare mudane gudoomiyaha Cabdi Haashi waxaan filayaa wajahar ku sugan waxaan filayaa ra'iisul wasaaraha federaalka dowlada federaalka lafteeda inuu inaga soo qayb galay filaha xafladda markaas soo dhawaada waa runtii waa ku faraxsanahay bulshada Jowhar ay u soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee madasha soo gaaray aad ka mid ka tahay koor runtii waa cajiib waxaanu la kulanay dad wadada ilaa airportka oo waxaanu soo saacad ku dhow gaadhigu magaalada u soo soconayo markaan diyaaradda ka soo degnay iyo ilaa magaalada dadku waa taagnaa ciidamada hubaysan ayaa calamada iyo faraawalka lolayo dadka soo dhaweynaya reer Jowhar runtii qalbi furan bay dadka ku soo dhaweeyeen way soo wada baxeen soo dhaweyn runtii qiimo badan oo xamaasadaysan bay nagu soo dhaweeyeen aad iyo aadna runtii waa nooga farxiyeen senator mustafa oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta matalaya aqalka sare ee welinaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdullaahi ayuu qayb markaasi kaasi ahaa daawadayaal weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya khudbadihii ayaa dabcan goordhow noo bilaabanaya hase ahaatee waxaa si gaara u dareemaysaa in daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ay goobta soo buux dhaafinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo Jowhar usoo gaaray ka qaybgalka xafladda caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed cabdiwaare maxamed cabdiwaare oo ah madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la doortay 17-ka bishii Sebtembar ee sanadkan waxa uu muddadaasi u sheegayay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale bulshada in si gaar ah isku tashi loo muujinayo lagana shaqaynayo horumarinta guud ahaan baahiyaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ka jira haddii ahaan lahayd dhinacyada caafimaadka waxbarashada dib u dhiska wadooyinka iyo sidoo kale sar u qaadista guud ahaan wax soo saarka beeraha oo labadaasi gobol ay caan dabcan ku yihiin waxaana muddaa in guud ahaan shacabka Hirshabeelle dhammaantood gaar ahaan marka aan tusaale usoo qaadanay magaalada Jowhar aan ku sugannahay fikradahaasi ama hadafyadaasi madaxweynaha Hirshabeelle uu sheegay ay si gaar ah ugu dhiirigelinayaan islamarkaana ay ku taageerayaan iyadoo la iskaashanayo sidaan horay usoo sheegay waxaa jiri doona khudbado mas-uuliyiintu ay jeedin doonaan oo ay kula hadli doonaan madaxda kala duwan ee madasha jooga waxaa Jowhar ku sugan oo xubnaha aqalka sare ee goordhow aan la kulanay noo sheegeen in mas-uuliyiinta magaalada Jowhar ku sugan uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdullaahi oo uu markaasi ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle garoonka diyaaradaha sidaas oo kale waxaa ku sugan mas-uuliyiin kale oo maamulka Hirshabeelle ka tirsan halkaa waxay u joogaan inay soo dhaweeyaan wafdi hogaaminaya ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qayre oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro waxaa hoolka sidoo kale ku sugan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta soomaaliya mudane cabdi faarax siciid juxa oo ka mid ah mas-uuliyiinta goobta soo gaaray waxaa sidaas oo kale ii muuqanaya siyaasiyiin soomaaliyeed oo caan ah oo dhammaantood muujinaya saaxiibtinimada iyo garab istaag ay u muujinayaan madaxda Hirshabeelle ee maanta caleema saarkooda ee halkan loo joogo ururadii haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshada ayaa iyana qayb ka ah dhammaantoodna waxay door ku yihiin ama door ka qaadanayaan munaasabadda caleema saarka madaxweynaha Hirshabeelle si toosa ayaad nooga daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliyeed idinkoo naga dhegaysanaya radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya qabanqaabada guddiga qabanqaabada ayaa si gaar ah u shaqeynaya mid ka mid ah xubnaha qabanqaabada doorashada caleema saarka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa garabkiiga tagan soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiqani cabdullaahi loole cabdiqani jeyim oo ah wasiirka dhallinyarada sportsi dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle runtii waxaan joognaa hoolka magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle waxaa noo yimid wafuud aada u fara badan oo international iyo local ah waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle sida wanaagsan ee u dhacayo caleema saarka madaxweyne maxamed cabdiwaare
ummada soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan in xilkiisa ilaahay u fududeeyo, annagana xilkeen ilaahay noo fududeeyo, ilaahayna uu nooga dhigo kii hirshabeelle ay ku nasan lahayd ama colaadda soo jiidmatay ka saari lahaa, si aan u hanano ama jiilka soo socdo aan mustaqbal ugu suubinno. Waa mahadsantihiin dadka awooday dhegaysanaya. Wasiir, waxaad ka mid ahayd guddiga soo dhoweynaya xubnaha soo gaaraya Jowhar, qabanqaabada aad sameyseen iyo sida dadka aad u soo dhoweynaysaan heer? Runtii waxaan aad ugu shaqaynay afarta beri ugu dambeysay, xagga securityga, xagga dejinta martida, xagga raashinka, xagga transportationka ama gaadiidka. Runtii ilaa iyo hadda sidii ilaahayna waa nagu saaciday, sidii loogu talagalay noogu socotaa. Wasaaradda aad mas-uulka ka tahay ee dhallinyarada isboortiga, qorsheheeda maxay? Insha allah wasaaradda dhallinyarada isboortiska iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka qorsheheedu waxay tahay inay garoomada maamulka Hirshabeelle aan dhisno. Midda kalena waxay tahay inaan horumarino dhallinyarada ama wacyigelin ama isdhexgal ama xagga isboorti aan u suubinno hadduu ilaahay idmo. dhallinyarada dabcan, maadaama wasaaradda dhallinyarada ay tahay, doorka maanta ay ka qaadanayaan mas-uuliyiinta Jowhar soo gaaraya soo dhoweyntooda? Runtii ururka dhallinyarada ee Hirshabeelle way joogaan, ayagoo ka kala yimid Jowhar iyo magaalada Beledweyne iyo gobolka qeybiis degmooyinkiisa kala duwan, waxayna ka qaadanayeen qayb aada iyo aada u weyn soo dhoweynta madaxweynayaasha, maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo international community-ga ama donorka walaalaheenna caawina soo dhoweyntooda. Waasiyahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo dabcan ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee soo dhoweynaya mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ee Hirshabeelle saxiibkala ah ka socda ee soo gaaraya Jowhar. Magaalada Jowhar oo dabcan 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, waxa ay ka mid tahay meelaha caanka ku ah wax soo saarka beeraha, gaar ahaanna khudaarta iyo noocyada kala duwan ee dalagga la beerto. Waxaana dabcan jira waxyaabo wax soo saar ay samayso oo Jowhar laga soo saaro oo loo iibgeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidaasoo kale magaalada Balcad oo iyana ka mid ah meelaha wax soo saarka caanka ku ah ee kana tirsan Hirshabeelle. Waxyaabaha ay soo saarto waxaa markaa loo iibgeeyaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka sidaas oo kale loo fiiriyo Hiiraan oo dabcan Hirshabeelle isna ka tirsan, sidaas oo kale ayuu beeraha caan ugu yahay. Waxaana dabcan goobtan aan joogno ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee qabanqaabinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle khudaar kala duwan oo markaa uu ka mid yahay muuskii, sidaas oo kale babaaygii, karootadii, waxyaabahaasoo idinla dabcan meelaha Hirshabeelle ay ka soo baxdo ay qayb ka tahay. Waxaana dabcan la filayaa in munaasabaddu si toos ah u bilaabato. Mas-uuliyiin ayaa garab kaga taagan ka mid a xubnaha ka qayb gelaya xafladda caleemasaarka. Soo dhowo magaca. aniga waxaa la yidhahaa nabad cabdi cumar siyaad. bismi illahi raxmaan raxiim walxamdu lilahi rabbi alcaalamin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa amaa bacdu. waxaan soo dhoweynaynaa caleemasaarka mudane madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle maxamed cabdi waare. wax badanaa sugaynay, waxaan ka mid ahayn wufuuddii doorashada u timid ilaa uu guulaystay, ilaa haddaan Jowhar ku sugnaynay. aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa maanta inaan haddii ilaahay kuusama diidin aan ka qayb galno caleemasaarkiisa. waxaana rajaynaynaa inuu dalku horumar iyo tallaabo fiican iyo maaragtay xurayn iyo ummaddu aad bay u dhibaataysan tahay inuu labada gobole Hiiraan iyo Shabeellada dhexe madaxweyne maadaama uu noqdo, waxaan ka rajaynaynaa inuu tallaabo fiican qaadi doono, sida jidka oo laysku furo, ummadda gurmad lala gaaro, kaalmee maaragta kaabayaasha dhaqaalool oo wax laga qabto, maaragtay ciidamadu wax la taro. wax badanaan ka rajaynaynaa ilaa idinkiisa. caleemasaarka kadib, waxyaabaha aad ka dhaqan ahaan idinku ku taageeraysaan dowladda? waxaan ku taageeraynaa hal sano dib u dhaca ku dhacay Hirshabeelle. Oktoobar 12 bilood waay intaas Hirshabeelle wax ay qabatay daash baa allah ka dhigay oo Hirshabeelle lama sameyn. waxaan ka rajaynaynaa inuu xukuumad tayo la soo dhiso, inuu maaragtay xarumihii dowladda dhiso, inuu maaragtay degmooyinkii iyo goboladii iyo dadku ka soo jeeda uu wax u qabto, in amniga laga shaqeeyo, in maaragtay caafimaadka laga shaqeeyo, in waxbarashada laga shaqeeyo, inay gobolku aad buu dib u dhac ugu dhacay, inuu gobollada Soomaaliya sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo oo waqtina naga horreeyey
wax badan laga soo qabtay inuu la tirsan doonaan rajaynayna ilaahdiinkiisa duruufaha ama culaysada hadda aad dareemaysaan ee ka jira hirshabeelle maxaa ka mida oo aad isleydiin waxay tahay waxa ugu horreeya ee looga baahan yahay madaxda hirshabeelle ugu horreya looga baahan yahay horta waa amniga amni hadduusan jirin nolol ma jirto waxa waaye meesha la yidhaha higlooley iyo libi hiiraan iyo meesha la yidhaha balcad waxa kumaa madaxweynaha hirshabeelle intaasaa ka rabtay inuu tallaab ka qaado waxaa joogo caqabadda ugu weyn oo dal ka jirta waxa waaye hirshabeelle waa amni darro waa shabaab dadkii gumaaday hadda tallaab saacadda la taagaya ayadoo dalku abaar iyo maaragtahay uu soo maray dhibaato badan iyo rafaad badan oo xataa webiga shabeelle biyo laga waayay haddana wixii yaraa hore xoolahay sakawaaday ka qaadayaan cid meele ay ku jirta sakada waxa loogu talagalay waqti inay yeelatee aa dadkii lagu xaraariyaa hadda markaan ka soo qaaday degmada booco kale 52 nimaa ku xidhan oo odayaal waxa wadla oo reer hiiraana waxaa lagu xidhxidhay waxa waaye sakawaad xoogaho laga qaadaa oo ay iyaguna diidan yihiin waxaa soo eday waxaa loo baahan yahay in maamulku uu istaago marka hore bal aad garbahaan ka istaagaynaa naf iyo maalaan ku bixinaynaa inuu maamulka hirshabeello madaxweyne ka yahay maxamed cabdiwaare ku-xogeenkiisa cali guudlaawe golihiisa shacabka guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda soo dhisa waxaan ka rajaynaynaa inuu tallaabo waafaqs xaqa oo muuqato oo shacabka ay ku hiigsadaan inuu qaadaan ka rajaynaynaa umaadsan yahay sidaas oo kale xubno kale ayaa ka mid a dadka goobta jooga magacaaga bismi illahi raxmaan iraxiim magacaygu waa guwaad cabdilla xambe waxaan ka mid ahay madasharafta ka soo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare waxaan ka imaaday gobolka hiiraan khaasatan magaalada beledweyne waxaan aad ugu faraxsannahay caleemasaarkan oo muddo badan dib u dhacay in fara badan in maanta uu dhaco waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle asagoo weliba maaragtaa ay u yaaliin shaqooyin fara badan oo gobolku u baahan yahay hirshabeelle intay ka kooban tahay xureen fara badan iyadoo cadow fara badan ay ku jiraan sida al-shabaab oo kaleeto waxaan u soo diyaar garoon inaan caleemasaarka qayb galno kala qayb qaadanno arrimaha amniga dib u xoreynta dalka waxaan aad ugu faraxsannahay caleemasaarkan maantay si sharaf loo dhacay oo maaragtaa inuu hirgalay 23-kii bisha yahay daawadayaal sida aad maqlaysaanba waxaa goobta soo gaaray ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ee madasha jooga guddiga door xiriirinta caleemasaarka ayaanu fursad siin doonaa si ay hawsha usii wataan iyaga ayaana dabcan noo xiriirin doonaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle hadda waxaa soo galay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa soo gelaya madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare wasiirka caafimaadka dowladda federaalka ah ee soomaaliya marufuusiya wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maser ducaali taliyaha nabad sugidda qaranka soomaaliyeed waxaa sidoo kale nagu soo biiraya senatarro ka socda aqalka sare waxaa nagu soo biiray xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ah wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ee soomaaliya marwa khadiijo maxamed diiriye ayaa sidoo kale nagu soo biirtay looma kala harin
looma kala harin caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare. Diblomaasiyiin ayaa sidoo kale nagu soo biiray. Waxaan ka codsanaynaa tiimka protokolka ah ee inoo qaabilsan in dadka ay fariisiyaan inuu fudo inoo imaanaysa hadda halkii ay ugu talagalay inuu fariisiyaan. tiimka protokoolka waa inay loo fariisiyaan dadka taagan mas-uuliyiinta halka ay loogu talagalay fariisiyaan. Mudane Cabdulqaadir Barnaamij, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadka fariisiso adigoo aad iyo aad u mahadsan. waxaa nagu soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre. Jaale ra-iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaa salaamaya madaxweynaha la caleema saarayo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka inay fariistaan tiimka protokoolka noo qaabishan dadka ha fariisiyaan. Brogaraamkii ayaa noo bilaabanaya. Safka ugu horeeya maamul goboleedyada madaxweyneyaasha leh. waxaa nagu soo biiraya ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi. Professor Cali Maxamed Geedi, soo dhowow. Looma kala harin caleema saarka madaxweynaha la doortay madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacbiga Masar Maxamed Cabdi Waare.
وهكذا دوديال وحد نقل السعتان تلفزيون كقرن كصومالية يراديو مقدسه عود كجمهورية الصومالية وحد ست وصا وضعون إنسان مناسبة لجوء على مسار يوم مدحينها دولة جولات كهيرش بالله مدن محمد عبد واره وحاجوب تكون سكان دوديال رجل زراعة حكومة فدرال كه الصومالية مدن حسن علي خير ودميها جها أقل كسرة برلمان كصومالية مدن حاش عبد حاش عبد الله wasiirka wasaaradda arimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowlad goboleedada dalka waxa goor dhow u bilaabanaya munaasabada oo qodobada kala duwan ay ka jeedinayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed qodobadahaas oo intooda badan lagu dhiirigelinayo madaxweynaha cusub 17kii bisha September la doortay Maxamed Cabdi Waare waxa dabcan sidaas oo kale madasha ku sugan xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soo golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirro dowlad goboleed Kirshabeel iyo dowlada federaalka ee Soomaaliya ka tirsan siyaasiin hore oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii dowladdu ku meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi odayaasha dhaqanka oo iyana wax ka soo dhisay dowlad goboleed Kirshabeel waxa sidaas oo kale ii muuqanaya oo madasha ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug xaaf sidaas oo kale waxa ku sugan goobta wasiirka wasaaradda boosada Soomaaliya iyo madax kale dhamaantoodna waxay goob joog u yihiin sidaas oo kale waxa ku sugan wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxa kale oo goobta jooga xubnaha matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada hadii aan lahayd haweenka dhalinyarada culimada u diinka iyo waliba sidaas oo kale saraakiil ka tirsan heedaha amaanka dawladda Soomaaliya oo iyana madasha jooga waxana dabcan bilaabanaya khudbadaha kala duwan ee madaxdu ay jeedinayaan مبارك دكتور عبدولي محمد علي قاس مدح وينها دول القبليت كبودلان أمباشطر نجل كيتن
waxaa sidoo kale nagu soo biiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale nagu soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowle. Waxaa sidoo kale nagu soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Ducaale Geeli Xaaf. Sidoo kale waxaa nagu soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gordo hadduu alla yidhaahdo waxaa inoo bilaabanaya munaasabaddii caleen masaarka. Waxaan ka codsanaynaa dhaqyaarta sharafta leh ee taagan marka ay ka dhammaadaan salaamidda ra-iisul wasaaraha iyo martida kale ee inoo yimid inay fadhiistaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka dhexda ku jira inay iyaguna fadhiistaan. Waxaan codsanaynaa in dadku iyaguna ay fadhiistaan. Waxaa gordo inoo bilaabanaya hadduu alla yidhaahdo brograamkii caleen masaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale inoo yimid oo nagu soo biiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa inay dadka fadhiisiyaan mudane Cabdulqaadir Barnaamij dadka fadhiisi agaasimo goodir. Waxaan ka codsanayaa dadka fadhiisan, waxaan codsanaynaa kaamirmaanada marka ay dhammaystaan hawsha inaysan dhexda naga buuxin oo meel gees ay u baxaan.
dadka qaybtan suka taagan inay fariistaan ayaan ka codsanaynaa. Mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad gadaal u gudubtaan. Brotokoolka waxaan codsanaynaa inay dadka fariisiyaan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa wadada dhexe in la furo. Bismillah. Wadada dhexda ha la furo, wadada dhexda ha la furo. Madaxda staafkooda iyo brotokoolkooda inta waxaa noo dulqaataan. Wadada dhexda noo fura, wadada dhexda ha la furo. Bismillah. Hoolka waa yar yahay, wadada dhexda noo furo please. Dawadayaal, wali waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa si toosa u soconaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaa madasha soo gaaray islamarkaana buux dhaafiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdulli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe, sidaas oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Ducaale Geel Laxaaf. Waxaa ka sii horreeyay oo madasha joogay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa isna madasha ku sugan. Sidaas oo kale waxaa goobta jooga safiiro iyo sidoo kale madax kale oo ka socda dalalka dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah oo uu ka mid yahay safiirka dowladda walaalhaanaha ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya Master Olkan Beger. Waxaa sidaas oo kale madasha ku sugan diblomaasiyiin caalami ah, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu markaasi ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka boosada isgaarsiinta iyo madax kale oo wasiir ku-xigeenno ay ka mid yihiin ayaa iyana madasha jooga. Dhammaantoodna waxa ay ka qayb gelayaan munaasabadda lagu caleemasaarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa soconaysa ama goor la filayaa in khudbadaha ay si toosa u bilowdaan, iyadoo khudbadahaasina aad si toosa ugala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale iyana madasha buux dhaafiyey siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno matalaya labada aqal, waa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba golaha shacabka. Dhammaantoodna iyana waxay goobjo ugu yihiin munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga ayaa sheegay in qabanqaabo markaasi ay bilaaban doonto khudbadaha musharaxiinta. Waa khudbadaha markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda kale ee madasha jooga ay jeedin doonaan. Hase ahaatee magaalada Jowhar oo hadda munaasabaddu ay ka socoto waxaa soconaya ama si aada loo adkeeyey ammaanka guud guud ahaan magaalada Jowhar,
ciidamada amniga ayaa dadaalo ugu jira in aanay wax fal amniga kor imaanaya dhicin inta munaasabaddan ay socoto. Magaalada intii aan la soo gelin baaritaano kala duwan ayaa jira oo lagu sameynayo gaadiidka iyo dadka soo gelaya xaafadahana sidaas oo kale ciidamada amniga ayaa gaaf wareegaya oo iyana howlgallo amniga lagu xoojinayo ka wada. Waxaa sidaas oo kale ganacsiga guud ahaan magaalada Jowhar qaybihiisa kala duwan ayaa inta badan xiran marka laga tago suuqa magaalada Jowhar, laakiin goobta ay ka soconayso munaasabadda caleema saarka oo xarunta Farjanno oo Jowhar ku taalla iyo eeriyadeeda waxaa gabi ahaanba xiran ganacsiga. Dadka ayaa se qayb ka ah xubnaha ka qayb gelaya munaasabadda caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaa ii muuqanaya oo dabcan madasha iyana jooga xubno ka socda AMISOM iyo weliba sidaas oo kale diblomaasiyiin heer caalami ah oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah oo iyana madasha lagu casuumay inay ka soo qayb galaan, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, booliska, nabadsugidda iyo qaybaha kale ee hay-adaha ammaanka. dhammaantoodna waxa ay dabcan ka qayb galayaan munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo hadda madaxweyne ka ah Hirshabeelle waxaa la doortay 17-ka bishii Sebtembar ee sanadkan 2017. Waxaa la filayaa caleema saarkiisa kadib madaxweynuhu inuu markaasi wax ka qabto arrimo badan oo ay ka mid tahay ammaanka, horumaro dhinaca adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo xoojinta wax soo saarka beeraha oo Hirshabeelle ay caan ku tahay, maadaama labada gobol ee maamulkan uu ka arrimiyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhaxaba ay caan ku yihiin wax soo saarka beeraha, iyadoo markaasina intaasiba ay tahay marka madaxweynuhu qorshe saxa u la yimaado in ay ku taageeraan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda kale uu la shaqeynayo. Waxaa intii munaasabaddu ay socotay dadka aan la kulannay ee warbaahinta qaranka la hadlay ay sheegeen rajo weyn ay ka qabaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu wax badan ka qaban doono xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle, oo xilligan ay sheegeen in waxyaabaha ugu daran ee muhiimka ahay tahay ammaanka iyo sidoo kale dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas oo dhanna horey ayuu u sheegay madaxweynaha Hirshabeelle in qorshaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay qayb ka tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo madaxda ka qayb gelaya munaasabadda caleema saarka ka mid a waxa uu markaasi khudbad ama ka jeedin doonaa hal hadal dheer munaasabadda si uu markaasi ula dardaarmo madaxda Hirshabeelle iyo shacabkaba, kuna dhiirogeliyo inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka iyo waxyaabaha barwaaqada oo ay leeyihiin oo beeruhuba ay ugu horeeyaan. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadweynaha munaasabadda ka qayb gelaya oo aada u badan, saxmad fara badanna goobta ay ka jirto, ayaa weli guddiga qabanqaabada munaasabadda caleema saarku waxay sheegeen in munaasabaddu aanay si saxa u bilaaban oo khudbadahan laguda gelin, hase haatee goor dhow ay si toosa u bilaabanayaan hadal jeedinta madaxda ka qayb gelaya ee kala matalaya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Sida aad arkaysaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaaha ayaa inoo muuqanaya oo ka mid ah xubnaha ka qayb gelaya munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha la caleema saarayo Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Dr. Cabdulli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowle,
wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya mudane Juma, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyneyaal, waxaa maanta inoo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacbiga reer Hirshabeelle, inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay. Wax walba oo la sheega aydaa qur-aanka kariimka ayaa ugu wanaagsan oo aan ku daafuranaynaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdiwaare. waxaana inoo soo jeedinayaa ajir allah siiye sheekh muuse macalin axmed sheekh muuse cayweyne. waxaa sidoo kale barnaamijkan caleemasaarka kula maanan baroor diiq aanu u samaynayno dadkeennii qiimaha badnaa ee argagixisadu ku leeyeen ekis iskayskii soobe oo hadda loogu baxshay 14 October. ilaahay iyaguna ha u naxariist. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله إلهي جل وعلا أيام هذه السكالة مجلس كان خير كبدا اسمك إنك يعني رب سبحانه وما أمر شكتي عيد أسان خريي وعقول وهو إلهي الذي ويجعلكم من كبقي خلائف الأرض دول كان خليفة دين كقدقي هذا ملحتهين هذا شعبتهين ببني آدم هون هداتهين وحسيت المامي ربي مجتمعه إلو كلا سرائيه ورفع بعضكم فوق بعض أيو إله إلا يا سبحانه بعض أيو بعض كسرية لي هذا أنبياء تاي هذا أولياء تاي هذا علماء تاي هذا ملح تاي هذا وزير تاي هذا هذاك الكوسي تاي بني آدم قدم وسكو امتحاني يا يوكا السرية مراتك كلا سرية انت اصلا قال لي يا محي تاي ليبلوكم ربي لو اذن امتحانه فيما اتاكم وحاو اذن سيي وإيمانك كمد ياي ومالك كمد ياي ومدحتي ممدو كمد ياي ربي لو اذن كو امتحانه درتاب ايو سيدا سيدين كلا سرمريي إن ربك سريع العقاب ربنا وامد عذاب كيسو آت ودك دقايو هدي امتحان كلا يدنك امتحان آيات كسوا بحويدان وإنه لغفور رحيم وامد ذنب داف بدن هدي امتحان كلا يدنك امتحان سيدي لغين امتحان آدو قوليستان آيات داس
waxay xambaarsan tahay macnaad weyn badan. Majliskan sharafta badan ee hadda aan fadhino markan ka soo qaadno oo madaxdii dalkeenna marka laga reebo madaxweynihii jamhuuriyadda inta kale ay ku kulansan tahay, waxaan marka hore ilaahay u baryaynaa maadaama dhulkan khaliifkiisa annahay, ilaahay inuu na leeyahay wadcuuni astajib lakum, ituuga waa idin aqbalayaah dhacdadii foosha xumayd oo mujtamacaynu ula dhacday 14-kii Oktoobar intii ku dhaawacantay, in ilaahay caafimaad siiyo, intii dhimatana ilaahay janno siiyo. Mujtamacan oon isleeyahay ilaahay maanta wuxuu ka tugo waa aqbala, maxaa yeele waa ummad mujtamacii kii madaxa iyo kii loo madaxa ahaa oo niyad isku mid ah hal hool ku jira waay. Ilaahayna wuxuu fiiriyaa niyadda siduu nabigeenu u yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, innama alacmaalu binniyaat, waa inaan u niyaysano fadhigaan fadhino cibaado iyo duco. Mujtamacayna abaarta iyo colaad iyo khilaafka inuu ilaahay ka bixiyo wax ciqaabka keenayo oo dadkaynu si tiro badan ugu laanayo. Waxa ugu weyna dalkan ka jira waxa waaye inaan oofi weynay ballankii nagula ballamay oo aan dhulkan inaan khaliif ka nahay, inaan camirno, in la noolaado, inaan la isdilin ilaahay saasuu amraha. Tartiib tartiib inaan u dhimano dhammaana in 400-500 maalin keliya la dilo raalli kuma noqon karno, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Shacabka Soomaalida iyo culammada Soomaaliyeed iyo dowladdiisu kulli waxay isku waafaqsan yihiin inay dadkaani baraarugsan yihiin, diyaarna u yihiin inay dowlad ahaan iyo shacbi ahaan ay iska almaystaan, iskana dhaafaan khilaafka qalbiga ku jira. ilaahay qalbigu fiiriyaa, in allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum, ilaahay quluubta u eega. Haddaanu xuqdiga iska ilaalinno, haddii madaxda shacbigu ay isu duceeyaan muraadka waa la gaaraa, laakiin haddii madaxda shacbigu sabaaraan, madaxda dhaftirkeedu ay dhexdeer iska abaarayso, wax la gaaraya ma jiraan saan leen loo la'ana. Marka si aan la ashaan uga badbaadno, si ilaahay abaarta nooga reebo, si ilaahay colaadda nooga reebo, waa inaan helnaa midnimo, waa inaan helnaa midnimo aan diinteenna iyo dalkayna jeclaantiisa aanu ku midaysanna waa in helnaa. Wadaniyaddu waa caqiido maaha dalku, wax bilaash adigu nooshaa maaha, waa caqiido muwaadinnimada. Gaaladii hore markay dadka ceebeynaya maxaa lahay rasuulka la soo diray, wuxuu rabaa dhulkiina inuu idin ka baxsho, saasaad ku baahlaxuusan jireen. Marka waddanka in la jeclaado waa arrin caqiida ah, in diinta la jeclaado waa caqiidu, madaxdaada inaad jeclaatana ruuxaru caqiido waay. Haddaad madaxdaada nacab tahay waa dambaabaysaa, ayaguna hadday ku nacbiin waa dambaabayaan. Marka si aan laysugu dambaabin waa inay maxaba jirto dhinac walba ah, si aanu u oofsano, si aanu u oofsano ballankii ilaahay nagula ballamay madax ahaan iyo shacab ahaanba. Aadoo weyn aniga haddoo siyaasi maahi, laakiin dadka ku noolay dalka intuu burburku jiraan ka mid ahay Soomaaliya maanta ugu fiicanta marka laga reebo dowladnimadii hore 72 sano ugu dambeeyey beriga ugu fiicanta. Berina haddii sidan madaxda beriga joogtana way ka nasiib badan yihiin kuwii ku dhintay, kuwii qabyaaladda lagu dilay, kuwii hogaamiye kooxnimada lagu dilay, kuwii maaragtay shabaabnimada lagu dilay, waa ka nasiib badan yihiin. Calaalxaqiiq waa ka nasiib badan tihiin, maxaa yeelay dalkii oo ishaysta oo dayurad lagu safri karo, oo baabuur lagu safri karo, oo hool laga buuxsami karo ayaan goob joognahay. Haddaan muqaarano ku samayno isbarbardhig, mahan ka nimid iyo mahan marayno, meel aad u fiican maraynaa. Inaan la yacno maaha madaxdayna oo hadda inta jirta uu yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynuna safarkiisiinu ilaahay soo samaceliyo, guul iyo gacno buuxana uu la yimaado inaan ugu ducayno waay. Arrintaas waxaa suuro dadka qaarkiina isleeyihiin wadaadka dowladda muu ka qaraabtayn isleen kama qaraabna aniga dowlad, laakiin mujtamaca inaan la noolaadaan rabaa aniga. Mujtamaca hal waa kamino, ra-iisul wasaaraha waa jooga, madaxweyneyaasha waa joogaan, nimaan weli ka qaraabna ka mid maha. Waxaan sheegaana runtay waay, caqiiday iga yihiin. Waxaan rabaa dalkan inuu noolaadaan rabaa, ilmaan ku leh, naagaan ku leh, maalaan ku leh, diinan ku leh, dadka dhanna waa sida. Waxaan xusanaa marka in midnimada loo guntado, qof walbana gacantuu ka geystaa ilaahay ka tawaabiha. Haddaad madaxweyne oo gobolaad tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay,
قف والبا وناقة الصومالي يبن مر الصومالي قعنتو كقستا إلي كاجر سيها خيانتو كقستا إلى كل عقابي سيقارة أنا أمورك كبير ربا وحان ربا مدحوينا بريد أن مارت على مساري وأدعو إلينا إلهي مبو ضدك أمهي ماذا حرقت لبا ماذا حادتك المصيبة وقفت وفعا دقيقة كويال اندية كويال عربك يا كتير وعن ماذا حلين نصه أكراد ماذا حال السماء مالك كنت واحد كان فرعوا ماذا حبيبك عن السماء السماء وابار كدالك صومالي مشاني وماذا عن قبل هدان هات السوق هذا هير باري هي هير ودنا إلى مارك هير قعنا يا لارك هير نوبة يا لارك هير ريلة يا لارك لكن بارك ودنا تلد بالهراء لقدم منها بلا بلا راكب ذات كان مكوائين الموتيان دولتهم عن بريق على مسارين مدحوريين وعن قول بلا ما صومالي عدالة أتاغرة عدالة أهلق الشغيل عدالة أهلق الشغيل كون كان عدالة كتاغية تلك الأولينة يا مجره عدالة نادة توزيع العمل والثرة أردت مجلس عمر بن الخطاب كي أبو بكر كي عثمان في فدين ساس مارك تهلق الشغيل وامي أسدتي مجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومعتنا شيخ أجر الله سيوه وحنا جينا يا وقت جينا إلا سوكو هذا برنامج كي يفرون إنها قبضه وحنا نودع فريا مدحوين كحولين كدورة قبالة كير شبال مدانة علي عبد الله حسين علي قيدلاو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رئيس الوزراء حكومة الصومالية إيو وفدي بلارن هجامنا إيو قدومية أغل كسر إيو قلها أغل كسر هجامنا إيو ملحوينها دولة قبلات كبيرشة بأله أولا على مسار إيو ملحوينها دولة قبلات كبدلان إيو وفدي بلارن هجامنا إيو ملحوينها دولة قبلات ك جبلاني وفدي بلارن وهجامين ايه ملحوينا كوفر قلبيدي وفدي بلارن وهجامين ايه ملحوينا قلم دبي وفدي بلارن وهجامين ايه بارلمانكا فدرالكا بدونك بارلمانكا دولة دولتكا هرشبالة يا بارلمانكا يا قراء وسيرة حريص الوزارة ياشي هراء الصوماليا مدن علي محمد قيدي مدن نور عده wakiilada ka socdo maaragtay beesha caalamka iyo guud ahaan ka soo qayb galayaasha waxaan idin ku salaamayaa salaanta salaamka salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh maanta waxaa farxad weyn noo ah hadaan ma anaga reer Hirshabeelle sida ballaaran ee laga soo qayb galay calaamisaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xaqiiqda waxaan leenahay cid kasta ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay anaga farxad ay noo tahay قولوا ما تعي إن أنت أنا ما رجتيها مسؤولين كلا دونا يكسر قيد جش على مسار كان مدحوين أنا وحلا ناي همبلي همبلي يا حلا ناي أدي هذا دم سنتين وقت وكوبن درت دم حلا ناي وما فرن تعي مناسبة دي اتكستيت من وحلا ناي ما دوني كجارت أدي هذا دم سنتين إلى هنا يدك أول مرة دلال كيم أدي هذا دم سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا دم عسنتين ما شو كل الأوجد يوحي عليه ما ركت يا خلاص هذا دعين على الرالة هذا أدي هذا دم عسنتين أنا ينيد وأنا أحسن يوحان ما ركت يا إذن هينا فرحت يا رهرين أنا دم خسر دوينه وإقل دمنا على الرالة هذا دم عسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا خس وأنا خسر دوينه يا وسيرك أريما جوا جوحان خسر دوينه أدي هذا دم عسنتين بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء جمهوريه فدرالك الصوماليا قدوميها اغلب السره فدرالك الصوماليا مدحوينها
la caleema saaraya ee Hirshabeelle madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubaland, wufuuda dowladda dhexe, wufuuda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxda beesha caalamka ah iyo ambaasadarada iyo IGAD iyo UN-ka iyo EU iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaalida ahna dhegaysanaya iyo kuwa la daawanaya dhammaan tiimba maalin wanaagsan. Marka hore waxaan jeclahay inaan mar kale ka tacsiino si wada jir ah dhacdadii xumayd ee 14 Oktoobar ka dhacday iskuiska Soobe. Waxaan leenahay intii ku dhamatay ee gacanta ka xaqda rabbishay Allahu naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha daaweeyo. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba iyo saaxiibada Soomaaliyeedaba sidii wanaagsanayd ee looga gurmaday. Weerar cas baad xirateen, waa baroor diiqdeen, lacag baa ururiseen, dhaqaatiir baa soo dirteen, waa gurmateen, dareenkiinaa muujiseen, waa mahadsan tihiin, waana waajib laydinka lahaa. Meel kastoo ay Soomaalidu joogtana saasay samaysay, hadday joogto Soomaaliya, hadday joogto gobollada deriska, hadday gurbad joogta tahay, waa waxa Soomaalinimadu tahay, waa ummadnimada dareenka isku keen xiran weeye. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi in ay ka dhalato waddo aynu uga gudubno dadkan maalinba cadka ina goosanaya. Dadka waxaa samaynaya waadadeennageena ka mid ah, waa caruurteennii, waa ayna ku dhex nool yihiin, waa aynala joogaan innagaa gabaad u ah. Waxaan rajaynaynaa maanta in ay ka soo baxaan meesha ay ku jiraan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan dhaho hambalyo iyo bagaadin u diro madaxweynaha la caleema saarayo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne hambalyo. Hawl adag baa laga soo maray dhismaha maamul goboleedyada guud ahaan dalka, safar dheer baa laga yimi. Waxaan jeclahay inaan milicsado meeshii laga yimi. 40 sano ku dhawaad baa laga joogaa markii Soomaalidu ay hoobadka gashay, markii ciidamadii ay burbureen, markii hubku gacanta u soo galay, markii ugu dambeyna 72 sano ka hor ay dhacday maalinta loo yaqaano qabta ee tilbaha dhulka lagu dhuftay. 10 sano oo aan cidina magaca Soomaalida ku hadlin oo cidna meel aaday. Kabacdi 17 sano oo ugu dambeysay maalinba dhagax baa la rogay, meel fog baa laga yimi. 5 dowladood oo ay ugu dambeysa dowladda hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhashay 17 sano. 3 dowlad ay ku dhalatay waa Carta, waa Imbagaati, waa Jabuuti kale ee 2aad iyo 2 lagu doortay gudaha. In la yimaado filla Soomaaliya oo laga hawlgalo oo calan Soomaaliyeed laga taago waxay ahayd halgan adag oo meel dheer laga yimi oo dagaal dheer loo soo maray. Marka meesha aynu maanta joognaa maaha meel fudayd lagu yimi, waa 17 sano oo isbiirsi ah. Ma joogna meeshaynu rabnay inaynu gaaro. Waxaynu joognaa meel uu dhisan yahay qalfoofkii dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadii ay dhisan yihiin, shuruuc ku meel gaar oo qabiya aan leenahay, laakiin aynaan dhoweyn. Waxaa loo baahan yahay maadaama qalfoofkii dhisan yahay markaan xoogga in la saaro qalfoofka in dhiig iyo dhacaan lagu shubo, in maamul goboleedyadu ay shaqeeyaan, in institutionadooda la dhiso, in iyaga xoogga la saaro. Dalkaana wuxuu ka dhismi karaa oo ka xoogsan karaa haddii institutionadiisa iyo dowlad goboleedyadu ay xoog leeyihiin. Dowlad goboleedyadu waxaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan oo bulshada geeyaan, inay amni sugaan, inay dadkooda u dhowaadaan, iyo weliba inay dhaadhiciyaan dowladnimada. Waxay noo dhisan qalfoofkii dowladdii sare, qalfoofkii dowlad goboleedyada, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo gudbo golayaasha deegaanka oo ahaa kuwii dadka u dhowaa. Madaxweyneyaal dadkiina idin soo doortay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada aan la hadlayaa, iyaga ayaa idinla xisaabtamaya, iyaga ayaad u tihiin muraayadda aad isku eegaysaan, iyaga keliya ayaana idin ridi kara.
لكن وحا لو باهي لكن وحا لو باهي هي ان هاوشا ولا شركة او صغار وايلا هي ولا شركة لو شقيو سيلو دقارو هاو ولو قول هاو عمرها حساسي قاينو هريا وهذا صور كقبيضة قيب سشبه خيراتك كقربورتا كأولها وإن هلا دولة قبلت يردسان وحوق له وقران كرا وحا الله قهض ليو يا وحا الله يسكوها يو يماشا الله سعوده دولة قبلت كحوق له باكوا الله باهية سومالي دعين لفبنا دولة فدرالكا سومالي دعين لبسانينا وحا يكون إما كرتا عوكلية سيدا إنا قاين لفبنا فدرالكو ما هين وحا الله يسكد دورتي أما الله يسكهن ديسي وحا هيد وح كتيمي كمار مواء markay shafka buufka lagu dhuftey oo la kala tagay oo cidna meel aaday waxay noqotay waxa kaliya oo la soo iman karo kalsoonidi baa dhuntay dadkii baa kala tagay waa isu keenidka dadka waa isku kabkabidi dowladda federaalku aan dhisayna waxa loo baahan yahay inay ku dhisnaato isu tanaasul isu damqasho isu dibcin ismaqal wala lahaansho baa loo baahan yahay waa waxaan wada leenahay ما بسمي كرتوه دولار إذا هو على سنتا هاي إذا لا أوصى عبد تونس دولار ده عند سنة إنا وحين نقول كرتا أو كلية مدل وداعو تا كلية أيانا نقول كرتا مدة أي نقول جاره متكفي عن مدة إنه هاي سنة أو مدة عن هيك سنة إنه بس هو لا هو كل باقي ولا هلا سنة لا تنتهى بشع وحن تعالى هاي وحن الله يسكوها يو ودبه هو أي تاني لا ولا هلا إلا ولا هلا مسك الله دبه لكن waxa ka weyn la yeego waxa aan wada leenahay aan wada ilaalino wada jir aan uga gudubno waxaan isku hayna meeska halo waxaan filayaa hadalku waa dheereeyay waxaan ku dadaarnayaa oo kaliya waxa weeye inaan wada hadal iyo wada jir iyo wada tashi iyo gacmo isqabsi aan uga gudubno ninkii soomaaliga ahaa ee caqliga lahaa ee dardaarmay wuxuu yidhi rag wadayo wadayo walaalow wuxuu ku dhama waayey wiilwaalbu ahaa kaas waxaan filayaa inaan walaalowda iyo sharciga iyo soomaalinimada aan kula socono waa mahadsantiin maalin wanaagsan dhammaantiin aad iyo aad buu mahadsanyahay wasiir juxa maanta waxaan rabnaa inaan heesooyin aan samayno inaan shirbyo aan samayno inaan baanshaalla waa jecleen hase yeeshee waxaan u joojin waxaa ahay waa baroor diiqdii ayaan anagu weli wadnaa haddaan nahay reer Shabeelle marka sidaa inaan nala ogaataan ayaan rabnaa weliba dad badan oo noo fadhiya calankii guduudnaa maamaradii guduudneed ee aan baroor diiqda ugu talagalnay ayaa madaxa ku wada xirteen marka naga raali noqda wixii baanshaal waa wiiga dambe hadduu ilaahay yidhaah waxaan ku soo dhawaynayaa wakiilka urur goboleedka igad mudane ambassador maxamed cali guyow Your Excellency Hassan Ali Kaire, Prime Minister of the Federal Government of Somalia, Excellency Mohamed Abdi Waare, President of Hir Shabelle, Excellencies, Presidents of the federal member states, ambassadors, government officials, distinguished guests, people of Hir Shabelle, assalamu alaikum. Let me take this opportunity to offer my condolences once again to the government and the people of Somalia following the barbaric attacks on 14th of October this month. It was indeed a senseless
attacks which calls upon all of us, the international community, the people of Somalia, to be strong enough to face our common enemy. I'm honored today to join you, the people of Hirshabelle and the whole of Somalia, on this auspicious occasion of the inauguration of His Excellency Mohamed Abdiwaré, following his successful election. In this regard, I'd like to, on behalf of Executive Secretary of IGAD and on my own behalf, to extend congratulations to His Excellency President Waré and the people of Hirshabelle. This demonstrates another milestone of the rule of law, of democracy, and on the ongoing state formation process in Somalia. We thank the people of Hirshabelle for anchoring the political transition successfully and peacefully. The presidential election in Hirshabelle is unique in many ways, because Hirshabelle was one of the last state formations. However, the people and the leadership of Hirshabelle were able to come out successfully out of a political transition within a span of just 1 year. The election was carried out in an orderly manner, as I said, peacefully and within the constitution and applicable laws. We thank very much the federal government for facilitating and for all the efforts they have put in ensuring that this transition became very successful. I also take this opportunity to thank our international partners, including but not limited to African Union, United Nations, European Union, members of the League of Arab States, Norway, United Kingdom, US, and Turkey for their efforts to support us, and not only for the Hirshabelle process, but for the entire recovery effort in Somalia. This unwavering support to Somalia is an affirmation of the great promise your institutions and governments and countries hold in the pursuit of restoration of Somalia back to its glory and pride. Excellency, as you assume the responsibility of this high office, you must be aware of the enormous challenge the people of Hirshabelle and Somalia face in their quest to realize their dream for democracy, peace, development, and prosperity. Despite the challenges, however, Hirshabelle is blessed with natural resources and economic potential, which could spur development and make the region a model in Somalia. This goal cannot be accomplished alone as individual. You must cultivate a spirit of teamwork and seamless communication, coordination, and cooperation. And you should spare no time in working towards consensus building, achieved by regular and detailed engagement with all the cross-section of stakeholders, including within the federal member states, as well as with the federal government. Excellencies, distinguished guests, at this historic juncture, the federal member states and the federal government of Somalia have no option but to work together to chart a common future guided by unity and common aspiration of the Somali people. Political differences should not divert attention in mitigating security challenges. In fact, securing the country and the people should bind us all. That said, we also realize that navigating the challenges associated with federalism in post-conflict environments like in Somalia is a complex and a demanding task.
This issue, difficult as they may be, can however be resolved through dialogue among the Somalis themselves, and especially through a structured form of intergovernmental dispute resolution mechanism and within the framework of the Constitution. It also requires patience and pragmatism from all parties. IGAD will continue to provide good offices for this purpose in full respect and recognition of the lead role of the federal government of Somalia. Remember that both the head and the shoulder have important and unique function. Just like the teeth and the tongue, both of you must learn to live together and resolve any disputes amicably. I wish to emphasize this point by a popular saying from our Kushite communities that if honey can kill, don't look for poison. Dialogue, communication, and cooperation should be your brand of honey that you can use to build bridges. Finally, Your Excellency Mohamed Warren, I wish you every success during your term of office and reaffirm the commitment of IGAD to continue the fruitful collaboration and interactions with the people of Hirshabelle. Somalia Hanolato. Shukran. Ambassadorka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wakiilka European Union. Welcome. Waxaan ku soo dhaweynayaa wakiilka European Union. Welcome. Guests, Mr. President, on behalf of the European Union, I would like to give you our most sincere congratulations and our best wishes for the work and the challenges you have ahead. Is anybody translating? No? Okay. So since the creation of Hirshabelle, about exactly a year ago, we've been following and supporting very strongly the state formation process in close collaboration with our colleagues from IGAD. Of course, this state formation process is never very linear.
It's been a few steps forward, a few steps back. But what I need to tell you today, Mr. President, is that in this difficult road ahead, you can count on the support of the European Union. And as we celebrate today the birth or the new dawn in this state, we're also still very much grieving the horrible tragedy of the Zobe attack. It's been a despicable attack, and once again I would like to give my sincere condolences and reassure the Prime Minister here present that we are providing all the support possible, not only the funding but very much the moral support. And security is something you have all fought very hard to achieve. The last few years have seen successes. It's more important than ever that to maintain the unity, to move forward along this road. And as you pursue this endeavor at regional level, at federal level, the European Union again will stand by you. Maybe if I say a few words in Somali, people will listen. From our house poet to Hirshabele, Somalie Salan Wahan. Side labo, side tahai. Sobe wainu aragne. Wa side amurtuye. San hatka waha. San santu walibin. Hirshabele gul. Somalia hanolato. Mahatsanidin. Adi aad ayuu mahadsantahay Miss Veronica Lorena. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka khudbadeheni ayaan ku guda jirnaa Ambassador Nigel Keaton, ergiga gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya. Ambassador Keaton, welcome. Sharaf bay noo tahay in intaan oo mas-uuliyiina ay nagala soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Thank you. Prime Minister, State Presidents, Ambassadors, Friends, Colleagues, let me first congratulate you, President Wari, upon your election. Hambalyo to the people of Hirshabelle as well. You want translation? Go on. So, let me wish you the very best in the years ahead in delivering the very admirable agenda you have for the people of Hirshabelle. You want to translate that? Marka ugu horeysa hambalyo, waxaan jeclahay inaan ka hadlo ajendaha muhiimka ee ku hor yaalla oo ay dadka Hirshabelle ka sugayaan. This ceremony is taking place as we are still in mourning after the terrible events of the 14th of October. Xafladdan waxay dhacaysaa maanta annagoo weli ka xanuunsanayna dhacdadii aadka u xanuun badnayd ee 14th October oo dad badan ay ku laydeen. Every man, every woman, every Somali has been affected. Qof kasta, rag, dumar, caruur, waayeel oo Soomaaliya jooga arintaasi saameyn iyo maaragtay toos ah bay ku yeelatay. But the response has been amazing. It has been the most extraordinary act
of solidarity between the local people, government, business, civil society, the international community. It has been very impressive. balse sida looga jawaabay dhacdadaasay taad ku xanuun badneyd ayaa ahayd mid runtii aad iyo aad loogu farxo hadday ahaan lahayd dowladaha maamulada ganacsatada dadka maaragtay magaalada degan dhallinyarada international communityga dhammaan waa loo wada istaagay gacmahana loo qabsaday in arrintaa laga jawaabo the deaths of those people must not be in vain dhimashada dadka faraha badan waa inaysan wax ka soo qaad yeelan So many of you have told me this moment of solidarity can be used to advance the agenda that Somalia so badly needs, that the federal government is pushing to improve the lives of Somalis, to improve security, to end violent extremism and deliver services to the people. dhacdadaas iyo imaankaas iyo midnimadaa dhacday waa in loo adeegsadaa in la hormariyo ajandaha dalka hor yaalla ee aan dhammaanteen dowladda ay maaragtay riixayso hadday ahaan lahayd in la hormariyo nabadgelyada dalka nolosha dalka wax ka qabashada maaragtay howlaha culus ee hor yaalla dowlad dadka iyo dowladda soomaaliyeed yes and the it comes at a time when Somalia is making such progress So many positive things are happening. Mogadishu is improving. Johor is improving. It's great to walk around and see all the construction and the hotels. Waxaana arintan ay imaanaysaa iyadoo wax badan oo maaragtay fiican oo wanaagsan la sameeyay. Soomaaliya horey ayay u socotaa. Mogadishu horumar ayaa ka socda. Johor horumar ayaa ka socda. Sanad ka hor ilaa hadda anigu la fahanteeda isbeddel aad u weyn ayaan ka arkay. Haddii ahaan lahayd xagga dhismayaasha. iyo inaan maanta awooday inaan si xor ay jawhar dhexdeeda ugu soo lugeeyo But the sad reality is that two out of three Somalis still do not have enough to eat and that nearly all Somalis are facing insecurity laakiin arrinta xanuunka badan ee dhabta ah ee hortaala ayaa waxay tahay in laba qof oo ka mid ah saddexdii qof oo Soomaaliyeedba aysan maanta haysan wax ay cunaan dhammaan shacabka soomaaliyeed oo dhanna ay hortaalo nabadgelyo xumo the international community wants to continue supporting Somalia to tackle all these challenges to invest in security to build institutions to generate revenue to provide services and so on international community ga beesha caalamku waxay doonaysaa inay garab istaagto soomaaliya in ay maalgelin ku sameyso horumarinta nabadgelyada kaabayaasha dhaqaalaha shaqa abuurka horu socodka maaragtay nidaamka dowladda intaas oo dhan in ay wax ka qabato oo ay taageero u keento soomaaliya ayay doonaysaa but the key to progress is not foreigners it is somalis it is somali leadership it is somali ownership and it is somalis willingness to resolve their problems and work on behalf of all the people balse horumarka soomaaliya wax ka qabadka soomaaliya midda ugu horeysa umay maaragtay waxa arrinta ugu weyn ee waxqabadka soomaaliya umay taallo international communityga waxay u taallaa dadka soomaaliyeed waa arrin ay dadka soomaaliyeed leeyihiin waxay u baahan tahay wada shaqaynta soomaaliyeed inay wada shaqeeyaan arrimaha ka dhexeeya oo dhanna ay wada hadal ku dhammeeyaan iyo in ay dhammaan dadka soomaaliyeed oo dhan u adeegooda u istaagaan So let me end by saying that we would like to support you, the leadership of Somalia, to work together to address the many challenges ahead. Waxaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeeyo inaan jecelnahay aan doonayno ayna naga go'an tahay inaan idin taageerno Soomaalida, hoggaanka Soomaaliyana aan wada taageerno hoggaamada Soomaaliya ka jira dhammaantiinba. And hada hadalno wa an Hashino, thank you. Balse aan wada hadalno waa aan heshiino. Hadal la'aantiis ma aynan support garan karno way macna.
aad iyo aad buu umahadsan yahay ambaasadorka. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Anna guddoomiyaha madasha, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه السلامة يا دمانتين رئيس الوزراء وقدومي أخوك سرقوه ريان شرفوا بي موت هيمانتا إيران كسوق القلو حفلة على مسارك مدحوينة هرشة بيالي وطر محمد عبد الواري آدي آد أيام أنا إيقوي وفدقي كسوق البلدان وما هم نقينا شعبك هي جوهر إيه هشة بالنبا سودوينتي وراك سنة برحضة بالنيل وراك تنمو أين سودوين آدي أدوان لها نغير بنتي و أوكيشن وراك سن و دور النادي السومالية وهروس عطا دور الشهد محمد عبد الواري وحي كتر جميسا فدوريزم كي صوماليا او سعرة او ذير قرية وحان تنبعينا تلما وحير كإرادو إيه ربانا غير محمد عبدواري لكن انت آن كبرتي وحانا مسانة هاي رير هرشا بيلا إنا يهلين هقانيه اوغناك سنة اي هلي لهاي هن نغطو أقول دولة نمو هن نغطو حبراشو هن نغطو خبرة انت رو حانس لها يا هاي ما انت مرحلة دا اي مرسو هشو بي اللي سعود كلوب با هي اي تاريخ دا اي ربطو اي يعني اي مرتو هكستو دريق دير اي قادة يسو وحانس لها يا هاي وقامي كبت بالله يا هشي وانا اسيبه وحان روا سيدو كلمركا انا ديرانو محمد قدر بارنا ديرانو محمد هو مسؤول وكل دعائنا نهرت مسؤول وحب أن تلا دعائنا نسمح بريهنا ملك مسؤول دعاءات الله بيفضل دعيو وكل حب ريهنا رنتي وكل دعائنا وحن قدر دارنا وحوي إذا كثر شغلة يسمع لي ودمبا وحيسمع مرين محل عبد البلد تي هدا وضياش يوري كشي كيني نبت بدن يحنون كبدن waxa ka gudbin kara waxa weeye oo xanuunkaas kaga boosan kara inay helaan dowladnimo wanaagsan inay helaan wixii ay isku dayeen wax ka duwan oo ahayd cadaalad inay helaan inay helaan horumar dowladnimadu macna ma yeelanayso hadii aan baahida dadka laga jawaabin hadii khidmadka iyo servicesska dawliga ahi aysan awoodin dowladdu in ay siiso dadkeeda waxaan ugu horeeyay cadaalad waxaan ugu horeeyay wanaag dowladnimo in dadka la baro oo la tuso weeye marka waxyaalataa maanta meesha khudbooyin hadal badan kama bannaana waxaan leeyahay hambada iyo reeshabeede madaxweynaha waxaan leeyahay guurayso insha allah soomaaliya oo horumarta soomaaliya oo midowdo oo wada jirta oo qurux badan ayaan rajaynayna insha allah wanaagsantahay madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inuu yahay markii ugu horeysay inuu yimid jawaar oo caasimadda Hirshabeelle ah. Waa mahadsan tahay aana guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada hay'adii federaalka waa hadashay oo maamul goboleed maamulkii ugu weynaa waxaan ku rajaynayaa ku-xigeenkii waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe bismillaahi raxmaani raxiim
وبين استعين على أمور الدولة والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مدن رئيس الوزراء قدومي عقل كسرة صاحب الله مدحب دولة قول الديالة ضمان انت كلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعد عن ملايين هل كان ساكن وحين مدن تقول يدعيه العين على المسار يعني يدعي سير الآن وكذبه وقاوه في عنه وكذبه تبكي سنة باريال لا يوليه أن حقيقة هم وحارو أمرك هورا انت أنا نجلن هم باليوم إيو رئيس من كلمة عمر الله وحارو أنا كتعسي إيو أفر يوتمنك أكتوبر وحين دعاي اسمه صوبك دعاي ما هنا غفر انت هاي برورديق اينا تعسي اينا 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 وطني حاضنو اينا وقليه بسنو وحسنا يا رامايا ويبا وحواك وعيدي ومن تلع صحن وصنس وصنة كلام وحواك هو يدنا هوانكو والعانة والعضيحي وحولي انت عبايك وهو ينسي عمد وحام صنس انت اي شباب تولان سلام بعد عيسى قرى حاسر وشوفتوا وقرى يا وحان كان لنا لو حول الدخل كيري محل يسوع هنا يا بجيب وعلم وياي وعائلتي وحين ودعي ما هين دولفان ما هين دولقريب ما هين مصيبة دويحي ودعي وحين ودعي وحين دباتو أي جيستين عناصر نبديلة منحرفين أباليسة شياطين ومجتمع كل حجر دباتو كواهي أبكينا تقدر الله تعليل عليك وعلى سنتي وحيوبا أنتاي وحدعي إلا نكع عرونا مركوري قفكو مركو عرونا وحميسك عليك رام لكن هذا يتان أما أنديك بحنو أما الحرارة لنا أما السمينة بلوان اللوينة والكتالة وحكوها ريسا قويس كلا يبحي عدى اللون طولي انت انك العادي ما نقومينا وحن سمينك الرامحي تيمركا دولة هي شعبة وحن إلى لقد بوم عن قامان اسقبصونا عن دقالنا عن اسكحرنا عن صلاق قواننا انت عسان اسكو راعي كرام عدينا انت سيالي ما الأول بنا تعسوا عليه ملحا الإساسالي سيد القريب كي نوصل ورسلنا ليقوان شبهنا وانتعسيالينا على كان نوصل لنا ما الأول بسلاسة مكترين وحان روائنا الدولة فضلالكا إلا بهم الدولة قولة ديالة إيا شعبك سوالي انت بقى كورا وفرصة أباها إن قعان لقيت جوابه وبعنا إن هذا لقيت جوابه إنت عادان كتره وإن هذا فصدا إن قعان يسقبصنا إن تقالنا وإن عرانا مركوارا وإن خلال دلتين لميش يتشولان وإن صاحبك محان عبدواري أولا لها إلهي أكو وحي تلاحي إلهي ما أنت قعان تكويس حلقة قعان تكويس وحل عرص وحما أنت لبودي الو على مساره وانا مسؤوليه بريله وتقول حساب تمام تذكر رئيس والله وحنا والله هذا اللي يدك اذا الله يمن واذا ما شقين وحنا ما قبل كراي وحيسه انت عوده هرسول يا جوار حمر 30 كيلو متر بوجتا وما بعنا مع الجوارين وحمر كسر شقته وحنا لو باين جوار انه دوي ويعني عاصمتك
سفر كذا بنا سلام على المحارم على شواني وحسك بدلونه قريه بدلونه دولة دولة هاي شلونه قريه اسمها بياسة بسينه وحسك بدلونه إلا هلا لكن هذا حمل قريه كان ليه تجوار ما نسميه إذن كنا محارم نغطى الشعب دولين أو دولين ملاحظة حكومة فدرالكا وحاليا ما بالله رئيس وزاره أبو أرفضه رئيس وزاره هيرشا والله ما يستيد في وجود دبي الحساب تكالي يوحك العينات دبي وحاد القرية إلا الشيء إذا داقع فراه بلد أنا هو كيف قناعي وحاد يدعي العثميت بالله سفر السنة يالدكا وحيوبة عندي إلا عبابيو لقرداديو لدقاتيو هرين لأولو وحن رضاها لأرينا قدر صلو ماما محاقا وصعص على خلافات إيا محاقا ووحاس وحن رضانا دي شوارتا إلا وضع عن العاب ماها وحبان لك على الدول عرب يلوك ويسمع حسك الشيء لما عرب يلوك دام هذا البايمون دولا لكن أنا سياسيين هلا ولا هلا لك أريد هاي مدى وغير وكيلك على سبحانه قرآن كان حسن حويري أولا هلا وأنا شيء لصمع وهي هذا لا يسوي قبطي وحي اللي يسوي دي على يوضع الله هل يسوي دي مركزة وحالة قناة كرا محا صح محا خلق صحافة دي وحبالة أنا بيانا شيء كنا يسكديس حالا وحالك يا صحافة يكون قرآن تهاني دو عبدالي شوغتين كانت شوغة لسوغري إلا أحد وحوري تهاني نبقى دفك وحوري تهاني بنت إبر كما باللعبط حتى بنت إبر بك كباللعبطة مدى اللعبط إلهي وحولي ولا يجري منكم سلامان وقام على الله تعدلوا اعدلوا بلوية حتى سلامان وحاية ترى الرق اسكعي يا ربك عم سنبال الموضك يا ماشي دعايه دا يروح عدتك أول صفر أيام وعينات هاي الله يريه أوقفه لما قفك كلام إلهي لو لعب صلاة وحلا سمايانا أنا قط قفه لما كلام وانا جيس إنه كشقي دولدو هاقا ترال كذا استوديو هاقا تين شعب هاقا تين خلاص الله دا دعيه وعبدنا وانا جينا ولا فرنا كل شيء مركز سلالة نفط ولا نقول مرينا يا وحنا فرنا وانا جال شيء إنه كل جنب وزحونا وانا وعيان كيسا ودوميسا بارلمانكا غير شلالة قالان ريتوان قول باردين ريتوانينا وانا ذكوصوا انا قلقان دولنا سيدي ووالالك عبدول الشيئين وانا ذي كما العلية سودوينتي قماع يقايان عيد اكل الله انا نصح حصادة ومرر بضل الله في الله سلام عليكم ورحمة الله أبو ما سيناه مضله أحمد محمد إسلام بدعوينا هالدور الجبلات كجبلان وعم كسر دوين يا مخرفون كا بدعوينا هالدور الجبلات ككوفرق البيت الصومالية مضله شريف حسن شيخ آدم سعف كسيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رئيس الوزراء دولة فدرالك الصوماليات يو قدوميها عقل كسراء صاحب المهنياش مابول قبلوبة وزير دولة فدرالك يو رئيس الوزراء هراء يو عقل كسراء انت نقل جوكت يو برلمان الصوماليات انت كجوكت يو مهملوبة وزير دولة دوانوغة يو قدوميها برلمانك يو ملحونك هكاك هيرشبالة وسلامتي دمانتي لهنتي وهن آدي أبو غفر حسن عيسى ودوينته إيا شرفته حفلة اللواء قاسمي ينبذه وينها أضل على مسار وأوهم بليننا صاحبكينا إلهنا أفضي وأنا أود عينينا سودوينتين آدي أبو غفر حسن عيسى مهد إلهي أسكلا لرمتي باكت عسيينينا أفر يطلونكي أكتوبر وحي كبع المعلوم مقدش وإزقوسك زوبة وح آدي أبو حني هايين إلهي وحن كبرينا ومد كل متين إلهي ومحرسه إنتو كدعوانتين والله عافيه إنتو كوابون تودين إلهي قرقاروسيه
ummadii u soo gurmatay oo caalamka dhammaantiis intay ka soo gurmatay iyo ummadda soomaaliyeed dhammaantood intii gurmadkaas samaysayna aad iyo aad aan ugu mahadelinaynaa walaal jiro waa mahadsantiina leena tan kale runtii ummadda soomaaliyeed dhacdadaas maka fuliyaalka ma noqonin waxaa la rabay inay fulay noqdaan fulay kama noqon waa ka geesiyooday runta intaan ogahay sababtoo ah markii hore markii meelo laisugu tegaayo shabaabka ay ka cabsan jireen laakiin hadda dhibaatadii markay arkeen way xaqiijiyeen inuusan shabaab naxariis lahayn shabaab inuusan dowladnimo rabin shabaab inuusan wax weynaaga u soo wadaan la arkayn saa darteed istriit kastii jid walba ku soo baxeen ayagoo ku bannaan baxaya marka runtii arrinta ayada waa arrin guula in hore looga faa'iidaysto dadku way ku geesi galeen way u diyaar garoobeen inay iska celiyaan dowladda soomaaliyeed iyo maamulada iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa in ummadda ku geysi gashay si allaale sida ay uga aarsan lahaayeen ee kuwaasaga tirtiri lahaayeen in lagu horkaco gacana lagu siiyo runtii soomaaliya sida hore loo sheegay dhibaatooyin badan ee soo martay maantana meesha ay joogto waa meel fiican alxamdulilah saaxiibada oo hore u sheegay laakiin meesha maanta ay joogto haddii aanan amniga laga fakerin oo amniga wax laga qabanin runtii ummadda soomaaliyeed waxa laga yaabaa inay meeshii hore iyo meel kasii qaabdan ay kusii noqoto waxaan codsanaynaa in amniga wax badan laga qabto dadka soomaaliyeed maanta way ku geysi galeen cadowgaas shalay haddii uu siray diin iyo waxaan loo joogin oo u soo sheegtay maanta inuusan diin nahaynin bani aadannimon haynin wuxuu haya aan la arkaynin haba yaraate way ogaadeen marka ummadda waxay u baahan yihiin si allaalase ay isaga celin lahayn caalamku waxaan ka codsanaynaa inay arrinteeda gacanta u siiyaan gaar ahaan walaalaheen amison oo dadaal badan bixiyey dhiiggooda noo bixiyey inay meesha maanta ay joogto ay runtii hore ugu sikiyaan waxbaanu maqalnaa dowladda soomaaliya naga og in ciidamadeed ha la yareeyo ee amison ha la yareeyayo ay arrimood saas ay soo yeerayaan arrinta ayadaa annaga sida hadda xaaladda ay tahay wakhtigeeda lama joogaan aaminsanahay sababtoo ah dadka way ku dhiirigaleen shabaab inay iska celiyaan marka markii gacan la siin lahaa in hadda loo baneeyo loo gacan baneeyo ee maanta haddana ay ku noqdaan inay berito haddana meesha shalay ay joogeen cabsidii shalay ku jirtay argagixii shalay ku jiray inay ku noqdaan masiib dar ay noqonaysaa runta taas caalamku waa ka codsanaynaa united nations ay ugu horreeyaan in dadka si allaale sida lagu garabgeli lahaa ee shabaab isaga celin lahaayeen ayadoo dowladda soomaaliyeed ay ku hogaaminayso dadka ayaga ay laiska celiyo dagaal dhabana lala galo ummadda soomaaliyeedna meel kasta ay joogto cadowgaan nin walba gurigiisa ugu tegaa haddii aan iska wada celin weyno anagoo gacmahaas haysano waxaa qasab noqonaysa inuusan qofna dhaafaynin nin walbana gurigiisa ugu tegi doono marka taas darteed inay ta gacmahaas qabsano aan iska celino runtii dowladnimadu maanta waa u jeednaa soomaaliya markii dowladdii xoogi badnayd oo afrika ugu xoog badnay naga baabaaday markii dambe dhibaatooyin badan lasoo maray waxaa la go'aansaday in federaal la qaato federaalisimku meel fahan buu marayaa maamulada waa la dhoodisay waxaa noo dhiman inaan amniga dhisano ciidamada aan hagaajisano oon hore u socono si aan dowladnimadeen u gaarno dowladnimadu degmo iyo tuulo iyo meel walba ay gaarto taasna waxaan ku gaari karnaa in ciidamo soomaaliyeed oo dalkan iyo dadka ka naxo dadka dhibaatada ka saaro in la dhiso maamul walba iyo dowladda soomaaliyeed binay taa ku fikiraan caalamka inuu gacan lagu siiyo runtii reer hibshabeelle waa u hambalyeynaynaa maanta saynu usoo dhoweyn waa kaga mahadelinaynaa madaxweynaha la doorteen waxaan leenahay saaxiibkeena muddo badan aqaana runtii waa asiibteen saaxiibada hore u sheegeen waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay guul siiyo waxaan u rajaynaynaa inuu ummaddan meesha maanta ay joogto uu ka dhaqaajiyo meel la taaban karan uu gaarsiiyo insha allah biidin ilaahi alkariim waxaan rajaynaynaa dowladda soomaaliyeed ee caalamka iyo maamuladu dhammaantood iyo reer hibshabeelle inay gacan siin doonaan aad aad aa u mahadsantihiin mahad ilaahay iska leh saaxiib waxaan leenahay madaxweynaha hadda la doorto la calooma saare hambalyo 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 asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madaxweynaha koonfur galbeed mudane shariif xasan aad iyo aad buu u mahadsan yahay waxaan ku xasuusanaa caleemasaarkii horena inuu inoo yimid mar kale ayaan mudane madaxweyne ku mahad celinaynaa waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed ducaale geelle xaaf mudane xaaf soo dhawow
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روي شرع الله لي حجاب مدر يا لي مروين مرحبا وحنا عرض السلام يا مرحبا كسو غيب قشي أبلد عن حالو قيب أبلن ورموه رئي رئيس الوزارة نسل علي خير ذه ودوية الكسرة عبد الحاشا عبد الله دمان مرحبا دوت قولي صاحبة وزيرها هي قرار وزيرها هي اللي بعنا له سنتر له هي انت كلا دمع ملاحة يوريس النيشن كهي مارك تبيش عالم كان ومدى صوماري له كلا كسوا قريب بشي هادي هادي هاد بعد ذي سلام يا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا يا مروين مركب الله الرئيسان فرحان وكسوا بولي محمد عبد الوهاري صاحب كي يحيى الله تنصر يا نسرقان ذاتك يا صومالي كبهنا وكل صوحة يقولون يا وامحي وصوم الله خريفني أدار الوربا أدار الوربا هي هي ذات صوحة خريفين إني ماشا هي قبطان والشقيان سياشا يا ربالي صدح لي أفرتي هاي سهر سيدي مركي ذاتك كراغ حي ومدق في بم يرتقي هو كان عربي قيلا فوصة الرشيق وقين شدين رفقالة ومدى صومالية عندما وحنا إلهي كذل جيبية عندما لما دوري لما تصل كشير لما تصل كسو وريكتي إن هو ولي وقيدة قلبين دورا ومدى إساء هي ومدى صومالية هي قارهان ومدى هيرشبيلة وحنا نمد هاي إلهي إلهي يسهل فيه هيرشبيلة وشقية هذه هذا ما ركتي أنقوله به هذا ليش غيسان إن هيرشر اللي هو المغني ولا استيت إسكوا معنا فوين وأنا هذا كي بسوق ما قبلي يا وقت إذا وقامي هاي برد أيام كان هو يا وكر كذا يزود دقي هي له هي يد شيء عاوز waad kala ugu dhacaysaan in ay ilaahay aanu sameeyay dhaga fudayo ay u soo biiraan ay u soo duxay waxaan waa gaaban yahay waa gabaabsi soomaaliye midnimo indhahaan isku aragtaan qadaa u haysaga eega indhahaan isku aragtaan qadaa u haysaga eega waa 1947 baan gabaytay gabaytay wax badan baa absaan tagay intaynu isu taagnay aanadu murmaynay oo nafta isu keenaynay war midnimo midnimo soomaaliye midnimo soomaaliye midnimo ilaahay boggeeda baraasa isu marayo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa aad iyo aad baan maaragta ummadda soomaaliyeed musa ugu ducaynayaa maanta 7 jir baan waxa wey wax badan laga aqbali doono maxamed cabdiwaale hambalyo mar labaad meel hirshabeelle hambarya mar saddexaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya waxaa jira dal ku qaali ah oo had iyo jeerba hadday marxalad dhibaato jirtana u soo gurmada hadday farxad jirtana u soo hambalyeeya
waxaanu ilaawnay walaal nagu qaali ah oo aan rabno inaan xataa raalligalayno waa safiirka dowladda turkiga u fadhiya dalkeena soomaaliya mudane abbas mudane Thank you very much. Thank you. Thank you. Mr. Prime Minister, dear President of the Federal Member States, all protocol observed. First of all, I would like to express my sadness and condolences for the recent terror attack. As terrible as it was, however, this attack was also a catalysis that has galvanized the Somali society in the fight against terrorism. The unity and solidarity exhibited by every segment of the society is very inspiring and encouraging. Therefore, taking stock of this newly emerged spirit, we should solidify our position in the face of terrorism. We have painfully witnessed the extent of the destruction and devastation that terrorism can wreak havoc. I believe that there has not been a more time to put aside the differences and unite under one cause to eliminate the plague of terror and restore peace and security in this country. Political stability and unity are the conditions for any kind of progress in this country, particularly in the security sector. Nevertheless, this does not negate the need to listen to the concerns of different parties with an inclusive approach. It appears to me that so many factors concur to favor a new political consensus that will carry Somalia forward in so many ways. In this context, it is imperative to establish mutually beneficial relations between the federal government and the federal member states in full compliance with the Constitution. We know that dialogue has always been an important element in Somali socio-cultural fabric. As we see in the case of traditional conflict method called HER, it is in everybody's interest to utilize these traditions and values already embedded in the Somali cultural courts in dispute settlements. Turkey acknowledges the progress made in the field of federalism as we are here to join the presidential inaugurations of the newest federal member state for the second time. Finally, Mr. President Mohamed Abdulwale, I would like to express my warmest congratulations on your presidential inauguration and wish you a successful period. Thank you very much. Turki waa naga mudan yihiin inaan shacabka siino reer turki shacabka aan siino safiirka aan shacabka siino ambassador Eugen Becker waa mudan yahay waana mahadsan yahay aad iyo aad buu mahadsan yahay gabagabadii ayaan maraynaa waxaan mikrofoonka aan ku soo dhaweynayaa idinkuna aad sacabka ila siinaysaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi guddoomiyaha sacabka siiya sharaf bay inoo tahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleed kiirshabeelle dr maxamed cabdiwaare بسم الله الرحمن الرحيم برايم منستركا وزيرة أقل لبدا أقل حنا لبدا أقل إيكا سوق يبقى لي
حفلتنا على مساركا مدحوين يا شيخ دولة قبلت يدا سفير كدلك تركيا وكيل كحقيا قود قرمضا مدوبي أي سفير كأيود يدد وينا صوماليا إيمان تلك نسبيني دمان تيم وان سلامية سلام كذب ما انت وحي نوفا دنا علي مسارك ملح وينها دولة قبلتك هرشة بيلا وارد وحن لها هاي حنبلي عن لها هاي مركوه وحن الربا ايري هلكا لقيدي وها الشباب يا سيدا اين سبع الكرم هبان الحمان ديدا هاين كان حجيمونين فلو حبت كدادي وقاه سياد حقية هديا انه فير سنو هديا انه فير سنو الشباب سيدي ويدي مدحوينها جبلان احمد مدوبة هدا وعوي ويتاقناني سام كلك وحروبا انتاي إنا وجهنا قاسيا نقنو وحن آدي يا آد وقوق نعسنا هاي بعد ذي فوش حميد إنا يددك الصومالي يدمي ديسي مركا برتايان لغن نقنين أي نسك علمي انتا فلكا نداهو واري هال أرين آيان أرنيا غرضا قبل إيو مدحوينا كان نقضي والله الدول القنية وأنهضه إني ست دقدقة دباطل وبحيان وهدي هل أرين وارو أتكبو ليستو إن أتكبو ليستو أني قوهو إن أتكبو ليستو أنتو وامد ممدا إيا سكيمدا إيا استعالكا إيه سارت سارد حمان تا دوينها مددا سوك لدحب الشيء وحن هو أمركا إنها تسدك دقا وقبل دورة قبلت كان يقول قاري وحن حصوصنا مركا نصيد عليها تدبات إيه سغالك أياني من قبل كان شبه لدى دحي وحن يمد دستور كي دولة دي كعانكا تضباطن يسغال كي أولا هدقلين هاي وحان تغي آدن يبال وانوكا عاي ميش اللي إلاها حيبتا دكدا عدالة حيبتا مركي أمراي وحان كي ياري عيش جوبته سيرا أي حقه وباور قولك سيرا أواد مرايو عن دقاقين وسيرا أنكو في رنس دبل كان ولدا دبل وعيدي إن تلك نهور إياهي ولي بدي إياهي بغير أدوك سيسو دي رن لي إياهي دل حيث كنكو عن إياهي دريد ويوكسونتاك من أن حول الدور لأن هاي قالوا الدور هرادي هاي لدينا هنا يسيو أريدنا كدري هاي دور دور تدارت هاي دوني دو يبسونتا وحاوي وحان أرين تاوسو قاتي قول كان بولادني وقولو قاني كوا بالبيريد وبيدي بعد حمرة حولو وبدنه بدان أوليها مركان حوبة هي وحوبة هي هي مرد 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 أيام ابنه بودهان صومالي أردن وحان وقباغيا إني مرد نقطه ويكبع هذا كلي كلي استاق إيا كالبوبة إني كبع هذا ويمد نقطه ويدل كيدا خيرات كيس وأبوان كاسكاد لهي سيدا ورسوا بحي لهي وودك زونا لهي وحن لهي
waxaan u hambalyaynayaa aan ku celinayaa mar labaad waare waxaan leeyahay soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha guulaysato aad iyo aad baad u mahadsantihi waad mahadsan yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane dr maxamed cabdiwaare waa madaxweynaha la caleema saarayo waa madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacbiga reer hirshabeelle mudane madaxweyne soo dhawow soo dhawow golaha wasiirada madaxweynayaasha maamul goboleedyada beesha caalamka iyo safiirada qaal nagu ah ugaasyada iyo duubabka dhammaan inta halkan timid oo muxtarimiinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan rabaa inaan kelimadeeda ku bilaabo dhibaatadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar wax badan waa laga yiri waxaan u malaynaa war badan oo laga yeedaa ma dhinna hal kelimo ayaan rabaa inaan ka idhaahdo war wixii nagu dhacay waan aragnay waxaa nalala damacsan yahana waan aragnay waxaa naloo qabana waan aragnay waxaa naloo diyaariyeyna waan aragnay annaga maxaa noo dana dadka reer baydhabana way rayal mining dage masaasaan shib ku niri oo aan baroordiiq iyo bustaan hoostooda ku galnaa mase tala kalaa taal intaasaan uga baxaan intaas waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran oo wado iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo wakhtiga jira annagoo og noo muujiyey niyad wanaagsan oo aan ku dayanno oo aan iftiisanno oo aan raacno taa macnaheedu maaha in wada hadal aan loo baahnayn taa macnaheedu maaha qof walba dhibkiisa ha la aamuso taa macnaheedu waxa waaye war dan baa naga dhexayse farqiga dhexdeena intaan iska dhigno waxaana suga waa ognahay oo qaraxa oo gaajaa oo caafimaad darraa oo colaada ma waxaasaa noo muhiimsan inaan xallinno mase inaan rag iska riixinno oo aan isxusulayno ayaa noo dana waxaa annaga si gaara noogu ah farxad imaatinka uu noo yimid guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye waxaa la soconnaa doodii qaaliga ahayd oo ka dhacday golaha aqalka sare oo looga doodayay dowrka maamul goboleedyada oo dhammaystirkiisii hirshabeelle ku soo dhammaaday waxaan dhegaysannay fikrado kala duwan oo senatarada qaaliga ah ay soo jeediyeen qaar federaalka diidan
قار تاغيرسن قار فهمسن قار فهمسنين قار شكي كقبة إيا كوة كوة ذا الانتبع مدانا قدامي دود دي ماشا اسكد عذي بما انتد دود ونكسن ايهد مركا لغر ريبا لغا الرموت كو دستور كو مجيرو دستور كو واقبيو لغو نغمي ما أرين تاسم ما قبطة سببت وحواي مدحوينا جمهورية دا أو حتى النامقا إلهي نبدا كسو عليو دستور كاسا لغو دورت انت كهو سيسان الدستور كاسا لغو دورت إلا يرادة الدستور كي مجيرو ها واقبيو ها وحبا كدمن وحبا لا يستوى يدين كرا دستور كي مجيرو قدومي أور كاس مرد ميان المغلب أرين طلبات وحان قادة لي أو الدستور كاس كقرن سيستم فدرالة سيدان هو أشياء هل وكلا فكرة دوان هذا لكن قدومي أو أسنى شرعي ودنك أسنى دقن قليني أسنى أن لغو دورتي فدرال مجيرو أيضا أن وقلته فدرال كم مفيعنا وأكدو علينا فدرال كم أكفضو داني وأكدو علينا فدرال كم ما أنفعو وأكدو علينا لكن فدرال مجيرو انت ماشي فدرال او برايم مينستر كهد النوب وين هي معنى هذا هو حواية شرع الدران كفر لنا وحان سؤال دوين هنا دود عافيماتك قبطة او دنت كجرت او ارنت على قبل اللعبي وحان ديار هي انا انت غيرنه كقيم قادنه اقبلنه ميل الله ماشي دل النوده او ايضا اللي ويجوغو عدونا ايسانقار اسبورين بقال لغا قارو انت ارنتا لغا قارا دولة دهر شبال او اهيران كي فدرالك عرد كي وافق ديا عدو الدين وافق بسا وحن امامو بلان قادينا وحيالها فدرال قلت كاللغة فهمي وحاكم ذا قفكو هدو كتغو مامو القبيل كي سكو يرياي ومامو الكالتغو حقوق دي سيمو وادنمو إنو هالكاس اوغا سيتغا إنو مامو الكالي قبات كو جوغو كفيل كو جوغو صاحب كو جوغو وعنورتي انك الشيئينا أنه حالة ودنك أوك حقوق دا موادنك الصوماليك هوليه ما ملكو دونها كي مادو مقالك اشتها كي مادو ما ملك هرشبال وحقوق تاقيها الدفاعي سموادنك الصوماليات قف كي إسله ما شاء الله داركم تيد خير أدوغا مجوغو وحكو قربة شرعقة وحكو قربة دستوركة وحكو قربة بلوسكة وحنها وإلا نكسو قبل قبل أنه وحن ديارنا هاي وحي تبرتينا إلا نكبيرنا لو ذاقنا ومدى الصوماليات ما مولاد الدرس كان لا كوا حوغان نغفق فكرة دي انكو اعدى الصومالي نمدا وحان كم هل علينا يا سيدا ولالت النمدا او فكرة دي سلوغ الجوابي انغو دمانتين ومدى الصوماليات هل وضن اه هل دولة هل عاصمة له وحان جعلها هنا انكو سودا وي رئيس الوزارة دولة فدرالك الصومالية مدرح حسن علي خير
بسم الله الرحمن الرحيم. دمان مدهد الدولة قبل أديدا يرشب الله أوه الرأيو شب الله عن سات وست جل مدك Puntland, dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ugu horeeyo maantay madaxweynahan caleemasaarkiisa halkan isugu nimid mudane maxamed cabdi waare xildhibaanada labada gobol ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xubnaha golaha wasiirada ergeyga gaarka dhammaan safiirada iyo wakiilada beesha caalamka guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada hirshabeelle dhammaan ciidamada qalabka sida odayaasha dhaqanka haweenka dhallinyarada iyo qabanqaabiyaasha munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha hirshabeelle marka ugu horreysa kulligin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ogsoonahay in aada wax badan fadhideen oo ay dadku gaajoodeen, sidaas daraaddeed waxaan ballan qaadayaa inaanan hadalka idinku dheerayn doonin. Ugu horrayntii waxaan aad sharaf iigu ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan muhiimka. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabka heershii hirshabeelle oo runtii muujiyey hufnaan ku aadan dowladnimo oo qabanqaabiyey doorasho aan natiijadeedii maanta halkan una fadhinno oo aana ku xuseenno ama ku caleemasaarayno madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle. Intaas ka sokow waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ay ahayd inuu xafladdan isagu ka soo qayb galo, laakiin howl qaran iyo arrimi amni awgeed aniga ayuu igu soo idmaday. Intaas ka sokow waxaan leeyahay kulligeen inaan dib u xasuusanno wixii dhacay 14 Oktoobar. Waxaan leenahay dadka walaalaheena oo ku geeriyooday ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmay waxaan leeyahay ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, inta qaraabadooda oo dhib soo gaarayna waxaan leeyahay ilaahay dhibka iyo xanuunka ha la qaado. Laakiin 14-kii bisha Oktoobar waxaan ka barannay waxyaabo badan. waxaan ka barannay fariin ay noo soo direen shabaabku ahayd fariinta ugu dambaysay, fariintaasoo ahayd inaanay u naxayn hooyo iyo aabbo, caruur iyo waayeel, qof lacag haysta iyo midaan haysan, qof wax aqoon leh iyo midaan aqoon lahayn, rag iyo dumar, qof caafimaad qaba iyo qof jiran. Waxay noo soo direen fariin ah, soomaaliyey, waxaan go'aan ku gaarnay inaan idin baabi'inno, dhulkana idinka tirtirno. sidaas daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa khudbaddii madaxdii iga horreysay ee ku baaqday inaan u soo istaagno hal mid oo keliya, inaanay nagu dhicin mar dambe wax la mid a 14-kii Oktoobar haddii ilaa yidhaahdo.
intaas ka sokow mudane madaxweyne waare waxaa horta igu taariikha intay jirtay dowladdii hore oo soomaaliya inaad ahayd nin dowladda u shaqeeya isiduwaha horumarinta beeraha ee labada gobol ee hadda aad madaxda u tahay. ما دام مدينة مدحوينة مقالة مدحدة عير شبه اللي هي تاي جوهر رير جوهرنا إليهين هالكودق هالكودق أصنعوا يهاي الدنيا جوهر كجوهر آخرنا جنة كجوهر الدنيانا جوهر كجوغ آخرانا جنة كجوغ ويولد اللي هاي السداء الجوهر تهيه برواقه دي ما انت مركانا ربور كسو ديقني ادو قاد انده هذي قوتو ستي وحانا جينا ان اذن غير جوهر كلي قود الدونين شقد هذا الصومالي وطن اي قود الدون تهدي لا يراد وحانا تهي شقوي انبغان وعددو قوغو الرئيسو ما داما تهي يران كي دولد قبل اليابا waxaa muhiim ah markaa inaan annaguna ku garab istaagno aan kaala shaqayno dib u heshiisiin kaala shaqayno sida dalkoo dhan ugu baahan yahay iscafis kalsooni abuuris iyo isku haynta dhammaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanka kala duwan ee hirshabeelle waanaan sidoo kale adiga iyo dowlad goboleedyo kale oo dhan idinkala shaqaynaa soo dhisidda hay-adaha dowlad goboleedyada si nidaamka federaaliga hoos loogu daadejiyo sugudda amniga iyo xasilinta deegaanada oo dhan maadaama aan hirshabeelle joogna laakiin mudane madaxweyne dowladda federaalka way kaala shaqayn doontaa kulligeen waa inaan ka wada shaqaynaa abuuris ila dhaqaale oo aan uga kaaftoonno tuugsiga qof walba soomaaliya waa inuu ku foojignaadaa inaan ka wada shaqaynaa abuuris ila dhaqaale oo nagu taageerta inaan ka kaaftoonno tuugsiga baahinta maamul dhisidda oo ugu horreysa dib u dhiska golayaasha deegaanka oo loo helayo adeegyada bulshada oo dhammaystiran mudanayaal iyo marweyn mudane madaxweyne munaasabadani waxay nagu soo aaday iyadoo waddankeennu weli uu ku jiro tacsi tiiraanyaleed waxay noo sheegaysaa haddii uu jiray wax yar oo khilaafa inay ahayd tusaale aan ka baranno inaanan xoogga saarin khilaaf ee xoogga aan saarno midnimo dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin amni waxay u baahan yihiin horumar waxay u baahan yihiin xorriyad waxay u baahan yihiin dhaqaale ay dalkooda iyo dadkoodu ku dhaqnaadaan sidaad ogtihiin dadka soomaaliyeed 175 waa dad dhallinyaraa waxaa kaloo ogtihiin dadkaas intooda badan inay baagamoodo yihiin waxaa kaloo ogtihiin dhallinyaradaas in lagu leeyahay in ku dhow $6 billion oo dollar oo xataa aanay garanayn meesha ay ku amaahdeen maadaama marka ay waxaas oo shaqaha inoo taallo oo inoo taallo inaan mar walba ka shaqayno sidaan u horumari lahayn siday dadku isugu soo dhowaan lahaayeen sidaan u dhammaystiri lahayn dastuurka qabyada sidaan u gaarsiin lahayn dadka doorasho hal qof iyo hal cod 2020 sidaan uga shaqayn lahayn in xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka la sii adkeeyo sidaan uga shaqayn lahayn in qof walba soomaaliyeed uu ku dhiirado aqbalana dalka in la wada leeyahay waxaan soo dhaweynayaa hadalladii madaxda iigu horreysa oo ahayd inaan khilaafka ku bedelnay iscafis qof kasta oo naga mid ah waa inuu kalsooni ku qabaa dowladnimada iyo nidaamka noo dhisan nidaamka federaalka ah waa nidaam ay qaateen ummadda soomaaliyeed jiritaankiisana waxaa go'aan ka gaaray ummadda soomaaliyeed
haddii uu qof shaki uga jiro dowladda federaalka iyo xukuumadda, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan ka shaqaynayno xoojinta federaalaynta dalka. Intaas ka sokow, waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan xuso. Kow, maalmahan waxaa muuqatay in la aaminsan yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala tageen ee xiriirada isu jareen si inaanu nahay laba waddan oo kala duwan oo kale. Waxaan kugu bashaaraynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inaanay meel kale aadayn. Waxaan idiin sheegayaa meel walba oo nidaam ka jiro uu imaanayaa khilaaf, laakiin khilaafka waxaa lagu dhammaynayaa wada hadal. Dowladda federaalka waxaa aasaas u ah la shaqaynta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Haddaanan garba haysanna, ma yeeli karno inaan kaligeen doolno. Sidaas daraaddeed, waxaan ku soo gabagabaynayaa gogoshii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah inaan xamar isugu nimaanno kulligeed. Ma aha gogol la fidiyey keliya, waa gogol loogu talagalay kow in wax walba oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay kala tabanayaan looga wada hadlo. Labo, in madaxda qaranka oo dhan markay isugu yimaadaan ay ka tashadaan dalka sidii loo xorayn lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in kulligeen uu naga dhexeeya hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Dal kale oo noo beddeli doona dalkan ma jiro. Dalkani waa dalka keliya ay tahay inaan ku wada noolaano caruurta xaqa noogu leh inaan u samayno mustaqbalkan annagu aan haysanno ka duwanna ay tahay inaan u dhisno mustaqbalkaas. Sidaas daraaddeed, haddii qof ay niyaddiisu xun tahay ama qof uu isleeyahay waddankii qalqiil buu ku jiraa, waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay naga go'an tahay anigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhammaan xubnaha golaha wasiirada in dalkan geeddisocodkiisa nabadeed lagu soo dabaali doono wada hadal, is-ixtiraam, is-dulqaadasho iyadoo danta shaqsiga laga hormari doono danta qaranka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. waxaad nala socotaan weli telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dabcan khudbad u jeedinayay ka qaybgalayaasha xaflada lagu calaamaysaarayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudahana daawadayaal saaxiibyaal, innaguna intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.